بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تمام بشدة الصوماليات إبرت نيجا داون إيسا يكو يداون دونا هدي الله الرحمن كاينو بسمو تمام وحفاير خلدن ما يبان خلايا آديات بان دين سلام يا وجنتلمان السود وهذا إن شاء الله تعالى halkaasare dabcan waxaan jecelahay bulshada Soomaaliyeed inay igala socdaan qoraalka halka aan ku soo qoray Abdul Aziz Muhammad Ali wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Muhammad indho kore Nur Muhammad Khalifa kulli dadka intan commentiyadooda arkay maaliinka kulmiye gabad Soomaaliyeed ma sha Allah digna aad baan ku salaamayaa walaal dhimantii waxaan ku salaamayaa salaam qiimo badan oo ah Abdul Hukun adigana aad baan ku salaamayaa insha Allah ta'ala soo rabta Tilahay ka dhigo waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob horta guul iyo gobnimo marka koobad ma sha Allah arimi maalmaha Saudi ee balad hawo oo la isku afkartay in darbigi la joojiyo iyo shirku maanta meesho ka dhacay oo 27kii bisha ahayd hil qaran walaalada ganaad iyo aan ku salaamayaa dhamaan timba ee dadran haddii la soo gaadhayo waxaan ku salaamayaa labada gacmoodba aadiya bulshada Soomaaliya aadiya baan jecelahay inta macabukan socodkaas ka soo dhawaada qodobada ugu door horeen kulli aan ku soo qaadan doono barnaamijkeena waxa kamida arrinkii balad hawo heshiis laga gaaray buuxa oo la joojiyay maasha Allah waa guul iyo gobnimo kadib markii labada madaxweyne wada hadleen sidoo kale maantana ay guddidii uu madaxweynuhu xil saaray iyo sarkeen kuwii kale ee Kenya maasha Allah arrinkaasuna qolihii ku soo raad gadanayna horta halkaas way soo afjarantay waa guul iyo gobnimo qodobka kale saddexaad aan ka hadli doonaana waxa weeyaan aan xisbiga EPRDF oo isaguna maanta doortay gudoomiye uu doortay ninkii muslimka ahaa oromada oo BDS mar uun jiray xisbiga oromada isagana waxa uu leeyahay ninba waxa lagu magacaa ninba waxa lagu dhibri bar hebelow magaca masuul looge masuulka aan lagu minan fadhiya bal isagana wuxuu keenay inuu arki doono anuu kama si hor dhacayo sidoo kale qodobka kale saddexaadna waxa weeyaan faa'iidada ee minnimadu lahayd waxaan arkayaa dad imi kabriyahan goonigoosad iyo xusuus caabatoomaya oo dood gelinayba goonigoosad oo khaladaba iyo goonigoosadka khasaaraha laga dhaxlay iyo sidoo kale faa'iidadii midnimadii ay lahayd midnimadii Soomaaliya markii dadku ay mid ka ahaayeen ayaan dul istaagi doonaa iyo inaanay duniduba maanta waxaan aanay ogoleyn sida dalkan yar ee markii 4 gobol ee Riijka oo iyagana tusaale soo qaadan doono ee lagu magacaabo Catalonia oo dawladda Spanish ku diiday sidoo kale safiirka Imaaraadka u fadhiya Muqdisho oo loo yeeray iyo arrinkii Imaaraadka oo la maraya qaramada midoobay oo waxba aanay ka soconayn safiirkii isaguna ka garaabay oo qaray arrinkii lagu deeyay iyo qolada hargumaysi oo iyagana maasha Allah maba dhaadaa badaw hargumaysi qosola Allahna dhaafiyo naga soo qabtay oo iyaguna maanta qareyska tuur aan kaba baqanayaba dabcan family-gi dadkaygi walaaladay ehelkaygi qaraabadeedii ayaa jooga Hargeysa burco oo iyaguna maanta iyagoon ka hadli karin seelac diyaaradaha iska soo duuliyay ee soo galiyay sidoo kale maanta ugu dambeysay ood weyni oo diyaarado aan la garanayn oo joogoosa ku duulaya waa ood weyni hadda waa burcaagteeda waa gobolka Togdheer imika deegu daad mulaadi waxba la baxeen laakiinse waa ood weyni oon garanayn iyaguna diyaarada iska soo galiyay halka ay qariska tuur ay eedeynayeen Huutiyiinta oo ay ku eedeynayeen in waran caawa hadii wax igeera khaldeen xaggan waxaad moodaa inay sidii life ka sidaan wax soo gali jiray oo keri duway idinkaa soo sheegay doona hadaa si fiican aan arkay saan waran dhagdhag yahay iyo Huutiyiinta oo ay maanta dhaleeceeyeen Huutiyiinta oo Saudiga oo ka gardaran waa Saudiga isagoo fargelin buu ku hayaa dalka la yiraahdo Yemen ku riday gantaalo marka waxaan ka baqanayaa nimankaas ilaan talo xumadu suma ka sheegtay inay dadkayga u soo jiidaanba burca iyo Hargeysa inay u soo jiidaan gantaalada Huutiyiinta waxay iska cidiyaana malaha kuwaasay maanta iidiinayeen halka aanay ka hadli karin diyaaradaha sharci darrada ku soo galay waa okay walaal Soomaaha merci beaucoup wadnaasan adiyad baan idin salaamayaa kaayarna saacad waxay kaga fadhiisatay waxba koodan maayo oo qoliyaha qabiilka ku yahay baa tahay telefoon bay kaga fadhiisatay iyo wadani war wadani iyo kulmiye iyo waxaan hadii aad yarki meesha qabsan lahaa in yar qoliyahan walaale anigu waxaan la dagaalamaa horta munaafiqiinta jawaasiista faraha badan dabiilkay doonaa shaqada ee social media ku jira imika gadar gadar ku qorto waan garanayaa waxba idin sheegi maayo waa nooca sheegaad ka soo caroday iyo mid yar oo kale meelaha xiran oo isaguna meelaha ka hadla waa gruubka noocaas maxaa berigi hore loo arki waayay inaan iyaga wala hadalkay ugu furayay imkayna yar oo dhahdaa cadaalad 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 ma garxax fiyo shaqaysaa qorta waa tii aad erkaa meesha qabsan lahaana waxa uu rahay sida kuwan kale
فيفا جمهوريه بركيسن ان المنافقون لكاذبون انا والد نقانا عبد السلام بانو نيكا رقم سيبتو سورتي ما قرتو عركيس سريو على شي اسمه سيبتو هاد بس دي وتشيريه كما وعصرنك خايم باصر فضوضو ساعدي ما ميدابا هدي عبد الرحمن عين رسول بحنا انا واحد نقول الله هيدين قول لي غوبنيمو سومال لانتا جمهوريه بركيسن مركا عداله دي ما انت كرحتس ور كرحتس يا هبر شعرو يا هبر اول وحبوا اسكمت وهل قيس waxay ku jirtaa dadnimadood iyo raganimadood iyo macaankood iyo garashadood iyo garaadkood Soomaaliya soo raacda iyo midnimo walaa Axmed Silaayani ku jirin walaa waxaanay ku jiraa Cabdiraxmaan kan bidaartii soo sameystay walaa ciyaalkeen ree Saad Garxad kaga fadhiistay iyo baare ku jirin walaa kuway jeegan kaga fadhiistay baan ku jirin ninka raga waa inuu bareera marka mowduucaygiiba iyaga ay ugu soo horeeyeenba adeer ree abtiyaal idaaya hada ilaahayna garanaysan anuu Garxad soo waxana ka hadlaysaan aad u wada kacsantiin waan garanayaa waxa weeye maxaa uu cibra meesha uu kabsan waayo idin kama aha cadaalada cadaaladu waa inay ku tustaa dulmiga meesha ka jira oo dhan ma Ibraahim walaalada aad baan ku salaamay waxaan soo noqonayaa tan anigu idinma kala saarayo Saakistaan baan meeshan u bixiyay waa Saakistaan isku mid baynu nahay dowladnimadu waxay nagu jirtaa sharafteenu waxay ku jirtaa dowlad Soomaaliya taasi ku jirtaa waxaan soo noqonayaa daba qodobada aan soo galay intaasuna waa inta dadka aan karbaash ugu qoray xoogaa kuma sii fogaanayo laakiin waan dul istaagi doonaa kuwa maanta leh midnimada iyo arrimo noocaas qof aniga hay weydiinay waa qofka waxaad u baahantay dee waxaan anigu walaalka wax ugu soo diyaarsay kamaca jawaar qudhu ku yeeyay daaniga jawaar waxba kama galin ka uu ku yeeyay qof qudhu aniga qaranimada Soomaaliyeed iyo waxaan ka hadlaa iyo danta ummada Soomaaliyeed shaqsina kama hadlo qabiilna ma danayo qabiilada Soomaaliyeed aan ka barada xawo jooga waa qabiilkaygi ka muqdisho joogana waa qabiilkaygi ka burca joogana waa qabiilkaygi dalkana waa dal qura laba dal oo Soomaaliyeen ima jirto ummada Soomaaliyeed waa isku wada mid adeer adigu ka hadal anigu wadan idaarsan codoona ma aqaan anigu waxan ka hadlayaa sidaan uga hadlayaa aniga aqaan waxba waan u jeedinba waa dadkaas tashuushka ka heshaan iyo buuqiyo qira okay maanta walaalayaal heshiisku wuxuu ka dhacay lagu wada gaaray in joojiyo gidaarka ee la yiraahdo اللهم استعان قداركن لچوچيني بلد حاو وحا او كدعي مقالد الهدى مندير هدو مندير كدعينا وحا دولد صوماليا والسعودي او وكيلوها وسير كوحيقينك الرميها قدها امامل كتشبلا ومدحوينها هي دولد وكيلات ايو قدوميها قبل كجدو هشيس ونوحو كدعي دقمدا مندير ايو ما انتكدعي ارنكا هل خاصة لغو سوافتر qoliyi ku soo gaban jiray iyo kuwii barad xaway waxaana gidaarka waa la joojiyay guul iyo gobnimo dawladdeena waxa uu matalayay wasiirka xigeenka amniga maamul goboleedka Jubaland iyo gudoomiyaha gobolka Gedo heshiiskuna wuxuu ka dhacay meesha la hada Mandera taas waa tan waa qodob oo arrinka isaga uu inaga soo dhamaaday soo guul iyo gobnimo ma aha dadkiina waalay anagu horta hadda taba nin isfaashay wariis nuugtay kohor baan ka helay kohor ayaan waxaan ka helay bilad xaw intaan gidaarkan baa lagu sameeyo beeraha maqaatiga suufiga ee Cabdi Salaam ee tilmaan baare YouTube-yada waa soo baare kareysa hadalkaygana dadka in badan ay la socotay waan ka hadlaa barbaraan ka hadlaa burcaan ka hadlay waxaan ka hadlay bilad xaw waan ka hadlay dhamaan waan ka hadlay waan damqanay maanta waxa la guuliyo gobnimo waan ku faraxsanahay oo Allaah raxmaan ka baa yuug in gidaarka la joojiyay in Soomaaliya guuleysatana waa sharafteeda iyo qaranimadeeda laakiin si anigu ma interest iyo guul gaar umma soo galo hadaba waxaan dul istaagaya in Allaah mustaan qoliyahan maanta le gooni goosad iyo wixii la isugu biiray midnimadii Soomaaliya horta waxa markaa taagan baa qurux badan in laga hadlo qofkii baan walaal Cabdi Abshir Macalin waa naga saaraya walaal oo dadka munaafiqiinta aanu mid jecel yahay laba wajilayaasha xitaa ciyaalkiin yar iska daayo qaar waa weyn oo wariyaal iyo ku gabada iyo arrimo noocaas ayaan ka hadlaa oo aan banaanka soo dhignay waa rimuhooda banaanka soo dhigno iska dhigay bilaay bilaay iyo pass anigu laakiin ayaan baan waqana oo Soomaalida khaldo oo laba wajilayaara oo qorismar Soomaali madan ka soo galo marka imi kana mowduuc kale ka soo dhigtay midnimadii waa fahmi doontaan anigu marka iyagu mala sarbeeb iyo bilaay iska dhigeen war libaxna ma jiro bisadna ma jiro shabeelna ma jiro hal nime tid ummada Soomaalidu baantay admiraal soo fadhiisateen ayun baa doonaysaan aad ka sheekaysan wixii odayaashii lixdinkii midnimadii ee wqooyiga ka socda way saxsanayn waxaan ay u saxsanayn waxay garanayaan faa'iidada ay midnimadu leedahay okay haday saxsanayn iyo wuxumiyi waxa wuxumiyi siyaasi duliyaba wuxumiyi wana ka maanta bin suurtay
siyaasiyiinta duligaaba uu xumeeyey dul istaag. Qofka uu xumeeyey waa siyaasiga. Odayaashaas waxay garanayeen maxaad haddaba waxaan dul istaagayaa ninkan maanta leh gooni goos. Gooni gooska wixii laga dhaxlay baan ku sheegay. Adigu waxaad leedahay gooni goosadka aad u aragtay ama maa sax? Gooni goosadka waxaa laga dhaxlay qoxoonti, waxaa laga dhaxlay tahriib, waxaa laga dhaxlay walaal telefoonka wuu caadi wii furayay, waxaa laga dhaxlay wax la yidhaahdo qabyaalad, waxaa laga dhaxlay tacadi, waxaa laga dhaxlay hantidii guudoo la boobo, waxaa laga dhaxlay behedilaad. Intaas oo dhanba waxaa laga dhaxlay markii nimankan waqooyi ee Soomaaliland waxaanay sheeganayaan isaaqistaanka reerkan isaaqa la yidhaahda qabdiyadna maaha, waa qabdiyad qabiil oo qabdiyadda qabiilka waxaa laga dhaxlay. Inta wax ee maanta laga dhaxlay iyagu soo beeniya waxaa laga dhaxlay bilaa caafimaad xumo. In cusbitaalada loo aado iyo caafimaadka loo aado Itoobiya ayaa laga dhaxlay, iyo in Indiya la aado miya la aadi jiray. I'm asking you that question. Ninka maanta midnimo gooni goosadka soo qaatay kaastaasaan kuweydiinaya. Okay, waxaa laga dhaxlay in Itoobiya la aado oo Itoobiya waxbarashada loo aado, waxbarashadeennu aanay lahayn maanta tayo oo certificate-ku yahay non recognized oo la aqoonsanayn. Markii Soomaaliya ay midnimada ahayna waxaas oo dhani Itoobiyana inaga waxbarashay noo soo duwan jirta, caafimaadna umiyna intaga jirta. Waxaa laga dhaxlay xanuuno la garan balaayiga oo macaan leh oo dhiikar leh oo wax alaala wax la garanay, waa dee cid ka kontrolaysa ban jirin. Waxaa laga dhaxlay qabyaalad. Miynaan maanta isku haysaysanin sheegaan iyo sacad muuse iyo habar jecla iyo sirtani oo banaanka holno ilaa inanka yaraal cadaala waxaanu ka sheekayaa, miyaanu ka soo cadhoonin sacad muuse reer qura loo shaqaynayn? Maxaynu faa'iidayn ninkan gooni goosadkay kaga dhigtayow? Waxaan la faa'iiday hal reer oo qabiil oo loo shaqaynayo weliba isla sii reer hoosaa, waa qabyaalad. Waxaa laga dhaxlay dulmi, oo dulmi in dadkiisu wada haystaan oo maanta la dulmiyo. Adigaagaa lagu xidhay inankaagan maalinba dhinaca ku hadlow, adiga lagu xidhay madaxweynaha salaantee baa laga dhaxlo dulmi bay hedo, waaniga aniga adiga ku hadlay. Okay, maantaad xidhnayd aniga ummadda Soomaaliyeed ba ku kacnay dulmi bay hed. Waxaa laga dhaxlay tacadi, waxaa laga dhaxlay allaahu mustacaan weligiiba caashaa iga dhexbaxay ama haniyo jabaama iska daaya ninka raga ma siibto suuradii ma guurto carabkiisa sare iyo calooshiisa isma seegto hadba sidii u jeediyo kama wiicdo surunkeen khaayin baa salfudoo saacaddiiba midabe ayala aniga gabadhaadaasna iga dhexbaxay haddaad ilaahay garanaysa anagu runtaanu ka hadalnaa allah raxmaanka wuxuu nagu yahay waa waxay uu niyad jabay iyo hebel baa niyad jabay yaa niyad jabi kara soomaaliya dhan baa burbursan dalkoo dhan baa burbursan maqadiyad baa mise waa dal baa la yidhaahdaa isaaq baa dal noqonaya taasoo aniga anigu maana yaa naga isaaqsan qofka anaga maanta isaaqa naga dhigaya waa kuma waxbarasho bilaashaa soomaaliya lagu haystay caafimaad bilaashaa lagu haystay qabyaaladu sidan may ahayn dulmigu sidan may ahayn dowlad militarigun baa ka tirinaysa oo wixii siyaasad u soo doonta ayuun baa loogu yimin jiray. Laakiin qabyaaladeystoo dhama maanta ka faa'iidaysanaya haddaad farmaajo necabtahay it's up to you, haddaad khayro necabtahay aday kuu taala qoliyo tashuush kastale ta berada xawaa ka hadlaysa maantana hebel kalaa ka hadlaysa doraan maxaa uga halweyn talabaad qofku maaha inaad ku mashquushin ragan yar ree ciyaalkaaya maleecnigaa meelaha ka qayqayliya waxay ku mashquulaan dhacdooyinka maalintaa taagan. Laakiin ma laha wax la yidhaahdo odoros iyo curin ma laha. War odoros oo maxaa kugu soo socda dalkaagii waxaanu ka dhaxalnay gooni goosadkii inaa maxaara hargeysiyo burcanaga baa waraad qaato sonigo odhan jirnay xabashi iyo xabashi gudhaa miyaanu aabahay odhan jirnay owgii odhan jirin maanta maadigaa odhan kara carwaa taasee burca iyo hargeysa qofa ka dhex yidhaahdo xabashiyow anigaa burca leh anigaa hargeysa leh waa tii naagta yarada oromada ahayd ninka yara gebiyey kaasaan anugu maanaya inuu lagu yara qaatiyey ee la yidhaahdo abwaan khaliif hebel nageeye ee surunta ka hadli ee ku tidhi ninka yara baalashlaa markuu dharbaaxay inankii ay daadahaysanaysay waa tii ku tidhi kan aan dhabarka ku sido wallaahi ma dharbaaxi doonta isagaana ku dharbaaxi doona gooni gooshka taasaanu ka dhaxalnay haddaba aanu ka dhaxalnay waxaanu ka dhaxalnay oo kale halkan aan ku hayaa sawirkeedi waanan tusi doonaa insha allahu tacaala waa inaad sheegtaa cadaalad waanaad dul istaagtaa gooni gooshka waxaanu ka dhaxalnay berbera waa meeshii awiiday lahaayeen iyagoo reer miyiba oo iyagoon waxba aqoonba waa meeshii awiiday lahaayeen waa awiiyaday anigu awiiyaday baan u aqaanaa dhammaantood ama reer buhoodla ha noqdaan ama reer sool ha noqdaan ama reer awdal ha noqdaan dadka marka la gurayo markaa le qabiil garta anigaaba qabiilkayga wiy laakiin marka la gurgurayo ma odhanayo qadiyada isaaqa gartooda ugu dhama siinayo haddii laga gardarnaayo berigii dagaalameen oo ay dagaal sameeyeen maxay faa'iideen noo soo kordhiyeen markaana siyaasiyiin baa madaxa isla galay talabaad ka sheekee macaankii iyo dowladnimadii lixdankii markii la midoobay maxaa ka dambeeyey waxaa ka dambeeyey inaanu baawarka african lionsn
oo afrikan power keenay markii soomaalidu isu tagtay ay mid kahay maxaa naloo burburiyey xitaa isweydii anaga ma qof yaroo meelaha ka soo hadlayaa noo dhegaysanina waxaa naloo burburiyey power keenu lahayn ilbaxnimada iyo xataaraddeenu lahayn war muusambiig iyo angola iyo miyaanaan ka shaqaynaynin xoriyadoodii miyaan a n c aan lagu tababaraynin soomaaliya muqdisho oo a n c dii south africa ka dagaalamaysay miyaan etoobiyadan maalintan kan tagraygaaya ina burburiyey miyaan u muqdisho wax ka baranayn miyaynaan soomaalidu aanay bawer lahayn miyaan naloo soo tartami jirin miyaan shirarkii eu african united lagu qaban jirin muqdisho miyaad soo inaga xaaf burca baan kaala hadlayaa burceen ree burceen maantan miyaynu taariibi jirnay soo inagii dubay xaafadda dubay la yidhahdee burcaan ku taala raggii dubay raggii dubay iyo dahraan tegay miyaanay dadkayga soo dhisan oo aanay dadkaygu miyaga taariib yaqaanin cadan bay tegi jireen dubay bay tegi jireen meeshay doonaan bay tegi jireen gooni goosad kanaad ku faanaysaan leedahay gooni goosad hablaheegii baa taariibaya kuwan taariibaya soo kuwan wada maa kuwan nacaaye meelaha naga soo caaya waa qoxuntiyo meelahanay joogaan marka bal disadvantage iyo advantage-ka isu eeg maxaynu faa'iidin soomaalina waxa may faaidin inaguna waxa maynaa faaidin waxaynu faaidnay taariib waxaynu faaidnay allahu mustacaan qalalaase waxaynu faa'iidnay wax la yidhaahdo dulmi inagu isku samaynano qabyaaladii oo hoosu sii daadegtay waxaas oo dhan baynu faaidin waatanoo halkanaad ma is fifa isaaq baan idhaahdaa markaa fifa isaaq maxaa u soo kordhay ma sharaf baa u korodhay mise dib bay u dhaceen dib bay u dhaceen diyaaradaynu lahayn cusbitaaladu free baynoo ahaayeen waxbarashadu free baynoo ahayd dowladnimaynu haysanay karaamaynu lahayn ninka soomaaliga carabta uu dhirbaaxi jiray markuu dubay awyadeen joogeen iyo sacuudigii maantana waad iga arkayo hableheenniiba say doonaan silayan loo yeedhayaayo halkii awoogay awyadey ka lahaayeen berbere wax gool lagu qaada ka weyn maanta berbere maxay qaatay waxay qaaday berbere gurigan yaro silayan looga dhisay meesha la dubay inanow iyo inanay iyo qorismarisow iyo qabyaaladaystow iyo maalaayacniyow annagaa yar silayna annagaa silayna cidna naga ma xigto runtana annagaa ka hadlaynaa silayna nin annagoo kalaabaha qarankii burburiyey annaguna isagaan leenna iyo fikirkiisu waa qalad waana been wax shaqaynayna maa waana dibudhac iyagunbaa hanti ku boobayo guriga yarbaa looga dhisay meesha laha dubay halkanaan ku haya waa berbere intay jartay berbere intaa ayay inoo jartay oo inoo goysay bal iga raali ahaada marka waa meeshii hadda aynu lahayn allahu mustacaan berbere wax go lagu qaaday ka weyn berbere intaa yar bay qaaday halkana waa ku haya waa guri looga dhisay meesha lahada dubay okay taas waa taa waxaan ka hadli doonaa haddaba walaalayaal meesha la yidhaahdo meeshan la yidhaahdo catalonia catalonia waata loo diiday inay goodo catalonia waxay ka tirsan tahay meesha la yidhaahdo dowladda spain markii ay ku dhawaaqeen catalonia inay go-ayso dowladda spain waxay ku sheegtay sharci darro iyo khaa'innimo iyo khaa'innimo qaran hogaamiyahooda waxa la odhan jiray charles bilgian buu u baxsaday bilgian buu aaday kadibna bilgian buu ka baxay iminka wuxuu ku xidhan yahay dalka laahdo germany xitaa yurubiyaanku wax goonigoosa leh goonigoos laahdo maba ogolaba okay catalonia waxay ka tirsantahay afar gobol oo weliba riij hooqaniyaba annagu waxba ma haysanaba wax allaale bekadira berberaysano imaaraad baa nagu soo rajeeyey waa gobolada waxaa la yidhahdaa mid barcelona girona tarigona iyo layda oo ugu taajirsan meesha la yidhaahdo allahu mustacaan spainba afarta gobol ee ugu taajirsan waa loo diiday bal qisada kale la yaab kale yurubiyaanku waxay xisbiyay samaysteen iyaguna waxay leyin xisbiyaan leen wen family qura ayaa hooyada iyo aabbaha iyo caruurtoodu u kala codayaan xisbigii ay doonaanba qolaba xisbigii joyskood innagana qabiil iska dhan oo wada wadanaya madaras qabiil iska dhan oo wada kulmiyaa maxaa ma markaa ma ma doorasha maxaa qabiilkan dhan ee wada wadani ka dhigay maxaa qabiilkan dhan wada kulmiya ka dhigay bal aniga iga soo sheekaya yurubiyaan bayn ku daynanaa doorashan samaynanaysa de yurubiyaanka doorashada hooyada iyo aabbaha gurigooda joogaya faamiliga qofba xisbigu doono la coday catalonia laga diiday haddaba misbino soomaaliya waxaan leeyahay new iska daaya wax lahaahdo waxayna haya clan mentality xanuun qabiil baa inagu dhacay waali xan waali qabyaaladaysan waxa lahaa clan mentality aynu qaadano nation mentality haynagu dhaco xanuun qarannimo la yidhahda oo qarannimada aynu socono oo sidoo kale ama aynu qaadano state mentality oo aynu state ahaan qaadano laakiinse waxaynu ku wareegaynaa qabiil baa clan clan qabiil baa maanta oo dhan waa jaahilnimo waa dulinimo
قبيل واحد لراه ده أنا قلبي بمبورنا يا قبيل بقى قرن نقولي ورجع وين ما متعلمين سكده جاي أفك كدوية وكبر بريا روح أنا واحد ما طلع يا ما واحد صعوني أنا ما واحد ولا تصواتها هتبقى واحد أنا يكشف كيان يدك وقول عليا وحوية إن الله مستعان وقوي جيك وفرت مركز ستجين ما شعبك على حسمي مس السياسيين تسخيني طلبات مين اللي جبسه وجود بينه واحد صول واحد مرة رعاية طبعا مين اللي مركز دم بحصل على بكر مين اللي مدخلين بحجين وعين كعانكي مين اللي هبرش على أي ساق عين هدي مركز هروح تاني تهربسي مين اللي يسلو يساري على سوقه وين عجلان سوقه هو عن سوقه من عمر اعتقال ما ها انت النيجاتيف كا او قرون لو انت النيجاتيف كا او قرون ما ها لو سوق هذا اللي هو العلمية لحن كيبا خسارة أوكي هدي لي ليه هاي كلام لحن كيبا اللي جودك دي أي لين لحن كيبا اللي جودك دي جوان مدني مدا ولا جودك دي أو ما أنت مركا إثيوبيا اللي جورة يشين يدك دي دي بربرة ميان اللي جودك دي ميان يبه دلالة هاي ميان ينعسني ما هاي تاني ما حيت مدت كميات كا قوم بدنتين أو كم مسكح بدنتين كوي نير تلاقى أفرتن أضيع شركة ما كان برعم بقيل إنه وحيانا إنه لو إيش كين تري أنت نوري على سفرستي مركان يرين هذا رانو جوحن واحد ستون سمرة ما قاعد يها برعم كان فوق غيلي نبا وضيع شد دي سن إيه غبي يرد ويرسو حلم شد ومن ما دي اللي إحنا كله خسارة هدا برعة وهذا خسارة من قطيبة مثلاً كنا نشنا هذا مركان سكول كهادي هذا هدي من ما دي اللي إحنا كله خسارة وهي هي جوني جوس كان كمان كفاية لما وقتنا ولا مية دي هنتدي دولة دي محمد سابر نوردستي وحبل لقمة كوري هسبتال قرا لما ديسن سكول قرا لما ديسن لما ديسن الله مستعان وحبرشدة فري ما بور كاسابر عوض دولي سيجد ديجان كيو وحبل لك قبل ما يود حشي يقدرتي ولا بابي ما حد سوكر بس أنا قبيلة هين ونقدر نقول سرينا ما أنت هبر شلون مدح وينا ما أنت كلا مهبر ونسبة مدح وينا ما أنت كلا هبر أول بام مدح وينا ما تاس ما حد عرف ما إلبح نما مو محن أو كرقي مسهوس بين نقطة أنا قاعد أرد بقى هاي لا إيماننا إذا كنا سوشيال ميديا وان كبوفرين هي الخير رو إن يرو قرص مرسو معلم بتسوي كيسيو أنا قاعد يرو هاي سوشيال كيسن مثلاً هاي سوق حيسن full of nonsense وقال لي أدر سومالي وحي وحاي ما أنتي ودي شركة ما أنتي دول النمذاي إمي كنا والله بعنا شغالين وأنا قبيل قرأ أو سومالي صرف كين أما دارو ده هو أما وياه هو أما يساق هو إسكو دومي يم بدني ما والله لقو كين يا هرم سيتوبي يتوبي واقوى سبب ما أنت كلا يا عم أوكي أنا سؤالك يديني 1990 إثيوبيا واحد الردي الله مستعان ميجي سلم والرقم فيلر ستيت كان هاي صورة جيسن مصبح هو فيلر ستيت نكل هو فيلر بلوتيشن سلاي هو بهدلية هاي هو فيلر وير أدير كائن هنا هو فيلر سيقول دي صورة كلها قرني ما جش مال قرني مو هذا مستعان تو وروح أنا وحمة هين وحنا في سيارة برا تتك كاي بيها مع إلا كوا بدلنا شو جاي عبد ولي كاسخر هبايا رارا لكن كوا وحنا اللي فيه الله إله نمبا الله ونحن حرسنا نكل رقم وأنا كخلت كيس سكرت عبد الله يوسف لاون حرستين من حمدون أنا جيس كاس أنا وعم وروا أنا كنت يدقني وروا هذا السنة إنه هذا إنه مو ذي نيجي السنة دعيسه تقولت السيارة بره ما بين هذي بلا هيمة ما أنت أنا أقول وحنا واخر وحش غينا نادر ماها فكرنا ماها أركتنا ماها أنا أقول حقول على واحد استنا وحوية الرير كان ده نسوه ده أنا كمرك واحد كل يو وين عم سنان كتنا أي واحد ده إلا هم تنعبين وإذا واعي داي وحنا صوع داي وحتى ما هي شنو هالنيو وحبرة شنو هالنيو عافمات بانو هالنيو أريمي سوشيال أريمه بلوشة ده وحنا لغة قبته وحاس صورنا كيرتي ما أنا إذا عاي أنا وساق بعدين شرفت ودان شعرة قبل نمو ودان شعرة تذكرنا اسمنا سو قاري وأنا كنا هذا البطن تيو إذا مش وابي وأنا إذا نعرفه وحبرة مثلا دت كادي بعض وحن دت كي يقدوا سومال يقولها حتى قبيل كادي وحمل تهيني وها ترى نساق يساق شرفت وانش عليه كرامود حق أنا ويتوه قبلني ماذا يساق ونوح كشرتة إيه دارود إيه هو إيه سومالي أو دمبا وح كشرتة دول النمو يتوبي ما أنت لردي حق بقى هني يقو كلا ويردي مجلس تمشي كتورة تد دول النمو دي هل كي نجا ورشدي كورتين أو واحد استوى بابين هل كي بيكسر صعدة تكره يقوم ما يسمعين أما حاردي صدق خسندوت جراعيس صدق صن إنك واحد يربى من دجال مني ويسنم أفريس تيتك أولي بقى أي إسنم قيب إساق إسنم مبادئ تك على مسوي إسنم على قارك دارودا مع الفكر هانو تاجر سنة يهوية مركز دمنا هوية من الردي دولتي محن بينا في وش هجم ميانة هوية عيدي ديو يو إس سي يعني الردي ميانة نوع مرتجس من الردي ما إساق بعدين تم شو تيجي دولتي الردي ها عيال كبينا في وش هجم سنة بينا تيجي بلاد ميانة هوية لا كده قال مين ميانة هوية مع دارود بلين سوقوا ما تعالى كيو دسته
هويه دارنا دارو كم لو تشوفن ورع عقدتنا نسك سارة يا حنونك يا معيك عيالك يروح سود جسنيه نيو أما يجي كرا أما سومال لما هذا صح ده وصلنا أنا قادر وإحنا نوم مالدي كرميز أنت ضوضي الرأسك حس معلك بدار ترى ضوضي الرأس الصورة وانت تسمي كوكو نيسين انو عيال بنو انا هي مالا يعني بس قدانو دينغويناني يدا وحما ترتو لكن وحا قال لسان معنا ما سمينا في ايوش تصنمو تاسانو اقان اوكي اتوبيا مركي اي تال قردي ومي بدرين امحارك اللي ما يتقالمي دل كودي هراو سي صعدو ما تدن عاو ميت كودن بي كالي سي سنو وحا فشل ما يارن كي لورين سري ان تقرأي وحي لورين سري ان تقرأي قوي بقرتو يميش كساستان ما المحنو دو وكوكي سري حسبك هذا EBRDF ويكمي ديسين وحكمي ديسان شعوب تكونفريد صدوك الله وحكمي ديسان تقرية تقرية أمحارة أرمضة وحي درين لابن متبك على دورتين إن يتوبية ودونتبه إيهين أرمو مركو أرم ما ملك بلغي إلالين تسريبه أوليسكي إلاليني إن ما تمركي لاركي باور كود يسدور حسعدان وحي كدور بدين تقرية وإن يدالك يتوبية بربريان أرامو أنا تشعلهم وليبن المسلمين بلادوه يسو قياس بالكمباء وطايس ببرنك وحي قرتين إنك أرامضا ما أنت أو حسب جيئاب إي بي آر دي أي فايو أو أقوان صدان ديوان ليبهين واسابكن سودة تشيمو يوك مصو قراعك ركنا الله يفنك يترى نمبر كينو واكن ومدى سوما يودن هالكا وحان وقشيك يا ولا ليال لابن نمبر بان ليا هاي كبريف تكابان غاتاكن دي قرغان كاكتاكا ميلا نسكي يالات انت بطن مركا وحي قرتين إن واحد هذا ينشر كذي برامج كنا. إثيوبيا إن يدنتو إن المسلمين أي ما أنت أو قدومية هم تشير معك حسب جيلو نشر إي بي إي بي آر دي إف كبارا إن حياة توي وربعين أو وربعين توي ضفانا إمرأة وتسوديس إن إني كاو دورتان إذا كان بديل دورنا نكيلو نشر هاي لمرة عند زيرم أو برايم مينستر كنيو برايم مينستر كلي ده هذا إثيوبيا إذا كان قرنين محيو بربروين تكرهون محيو إي بي آر دي إف ها محيو ورنوين اللهم مستعان عقل وذي كاشدين دي محيو ودنوا يعني هو أرامة وليه الشين كرمين سو تقريقي ما أنت ميو قولان برين يساقه هو قيمني يسكو دومني دي كدورت إننا كنا واحد نقول رون تم مدوني سان رون كلمة دا مالي قيو قنط إدو كنا وضا قاط كوي نير ري تشغان تكسو عروضي وقاط إيه ساعد مصيح برشرة كسو عروضي كوي نير ري من نمد أخو عيارو وقاط دومر كاو واحد دومر هاوين كما عايم كما عايم ما هذا الكيغة وانكسي أفيفتا لكن هم بانك عليه تي بي الف وين فشرنته ما تسيبوك ورا والله إنك أسوي فريد محمد طيب وأني الدنيا الله سبحانه مسكعي سفرنته ماها تذكر قليلا ساعات كافرستي and دمر كه هذه أشياء قبل دمر كلا فرو ويدو دان هذه أشياء دمر كين ده سد عالي هاي تبنا عروت هسيق على ترى قارب دان دمر كيو دو دان هو يدا يا أبوس جدان إساق واحد النقل بالكلمة ده مالك أقوله نمان دو ضي أي سد عروت هسيق على تبي دي بيجي نبي وأنا ما سياسيين أو يقطعوا ده سياسيين تي كل ما يتجان محاهم كودي وصلوا ليه محاهم كيساب وديدينه ملحوينا نقوم كرا مو تشارن شيء سمايو نكاير رمبا ديديسن ملحوين محاهم عبد الله فماش وانا مريحانا واللي بوا اللي ايديني سومالي ودم با ايديني سي هويها ايديني ولا هو مريحانا وسياب بره ادير كياها اوكي قبل لي مياهم هوية لا تفتن داروت كلا تفتن نما كي ما تشارتين بقرطويا كفتن كانوا معاور نكترينا ايورن شري بغرتويا من هيك تيمو تشارتين ماذا حق ماذا حتاج تري أي الله ترتمي ما بمن بي سماهني مسوي لوت شو تري بسم الله نعم متكلم وانا دش هيك يا ميدك تي دواتم كمرة ده نوش شو تيا دواتم بيرح ضد بنا بروح يقولون وانا ميدك تقول ما تشارتين كي بالله ترتمي وكهرة انت ساعة ساعة دول سنين وحدين كوش هيك وقاعدين ككلام مع فرع بضم الدين ويترتمي كريم هويه الله ترتمي هبر قدر بالله هرب الله ترتمي وما هبر قدروا هنقولان أما أبجال هنقولان وحبوا ولا ترتمن إسحاق كسرح بحاي إنك محايلو تيدي نك إسحاق إنه دم عايش محاول تيدي سو شكله ما هون قبل دي ضد يا عرو تصيقاتي سو كم أنت يجي نا ضدين ولا على عيسى كجامع حمسة أبا عن خو سلام يعني ما عنده إتو إذا على هذا نكاير وإسحاق حلاش عند بتاع وني يروح يبر برا وحكر دكتا شامعات إسكو قد يضمن هاي ورقة صح ضايدة يجوا واحد فاسن إننا لط إننا لطضي ونما السياسيين ما دخلوا بسيط قاتل جرمي مركا نكاير نيو ما عندنا خلاص بانجاردوش لح أرضي والله قاف دبي والملكة رسمية ولا ولح ده أرضي وانك حما هاي أدمون أرضي ده بانجاردوش بات هاي ده ولا تلفون كسو كان تلفون كذا كسو قرأسنا وعاد واحد نقول وهنا لطضي بقى نيمون بقى لطضي مركا وقبل دي لد ورا ده ده ونعيش بقى هين ساقو تصفي عم بيهاين
dad wanaagsan baa ahayn laakiin siyaasiyiinteeda waxay noqdeen dad bilaahana oo bilaa waxay noqdeen aan hankoodu ma dhaafay waa kaa sharax masiinaya oon baraaya ka dhigiini ayaa guri yar dubay looga sameeyey dekadii berberabad guriga yar buu dhaafsan isagii saansiiris ku soo horsooraya meelahana wallaahi ku hayay sawirkii idinkuna waa arki doontaan waana soo dhigaya beejigaasan wallahi soo dhigaya guriga yaroo looga sameeyey meesha la idhaahdo dubay taas waa taa walaalay mar labaad ummadda halkaa ugu soo celinaya gidaarkii maalmahan ay nagu wareegrinayeen kuwa bukaan socodka waa la joojiyey ee belada xaawo shirkuna wuxuu ka dhacay magaalada laahda mandheera dowladda soomaaliya waxa uga qayb geliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee jubbaland kanaxow nafta waa kuyuu xanuunka ahaa madaxweynahana kasoo shaqeeyey madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo alla hadaayo waa allah karaamay iyo markay telefoon ku wada hadleen ninka la yidhaahdo madaxweynaha uhuru kenyatta waxaa laysla qaatay in gidaarkaa la joojiyo waana la hakiyey sheekadaasoo naga soo afjarantay qolyihii mucaaradka ahaa intaa wax ka dayay sidoo kale jawaarina waa loo fadhiisanaya waana laga diiday arrinkii uu lahaa tashuushka ku furayey fadhigaasuna uu dhici doonaa insha allahu tacaala odagaasuna waan usii duceynana isagana oo insha allahu tacaala meel khayr qabta kolley taasuna waataa waxaa kaloo soomaaliya uga qayb geliyey guddoomiyaha gobolka gedo sidoo kale maanta walaalayaal waxa uu madaxweynaha dalkeennu madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu ka guddoomay waraaqdii safiirnimo ee safiirka dowladda muritaaniya ayuu ka guddoomay fifa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare kheyr niyaddii qalbigan uga duceynay waanay soconayaan xaasidoo dhan uu ku jabayaa taasuna waa guul waxaa kale oo loo yeedhay safiirka allaah mustacaan u fadhiya imaaraadka muqdisho oo arrimihii lagala hadlay murugsanaa xaaladana waa dhiginkala hadlayi lahaa waxaa xafiiskiisa isaguna ugu yeedhay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee soomaaliya maantana waa loo yeedhay arrimahaasaa lagala hadlaya taada kadaa berberaya arrimahantaasuna way isku dhammaanayaan gidaarkaasuna way naga soo xidhamayaan lagamana guulaysan doono tiimkeega daacadda allaha raxmaanka ah noo daayo akhbaaraad kale ugu dambeeyey waxaa ka mid a allaah mustacaan taasaa ka mid a waxaa kaloo walaalayaal dhibaato ah oo aada la yaabaysaan maanta qolyahan hargumaysa waxay eedeynayeen oo taasuna dee dhibaatoy nagu noqonaysa sacuudigay waxay dhaleecaynayeen nimanka la idhaahdo xuutiinta wallaahi new xamson dadkeenu u duceyno waxaan ka baqanayaa berbere iyo hargeyso iyo burconi nimankaas dadkaynaan ka soo maqannahay inay dhibaato u geystaan tusaale ahaan xitaa imika magaalooyinkan kale ee dunida oo kale maxay lahaa caasimadahan afrikan oo dhow waxay leeyihiin waxyaabo qalab ka qabta xitaa danabka oo kale tusaale ahaan danabka oo kale iyo war dadkan dee waareynay danabka madaaficda iyo gantaalada ma haystaan bal iminka markay dhaleecaynayaan xuutiinta hadday xuutiinta intay sacuudiga kasoo jeestaan berbero ku dhuftaan ka waran ilaahay naguma keeneen ama buraa ku dhuftaan ama hargeysa ma caqliba ma garasha maxay tahay miya wax laga fekeraya talabaad intay xaggaa ayay isku qaadayaan inay xuutiinta dhaleeceeyaan diyaaradahan jooga hoose ku soconaya maanta dan dul hehaabanaya oodweyn ee macaanta guranaya may ka hadlaanoo dhaleeceeyaan ma yidhaahdaan waa maxay diyaaradahan allaahu mustacaan nagu la yidhaahdo meesha la yidhahdo oodweyn oo seylac soo geliya mayaa maxaarada ka hadlaan maxaa halkaa ku qaadaya taasuna walaalayaal waa garasho xumada liidata ee nimanka naafduubay ee gobolkeegii magaalooyinkeegii naga afduubay ee ciyaalkana ku seexiyo beenta iyo waxaan shaqaynayn ee boobka hantida guud boobaya oo iyagana waa taa ta labaad dadka waxay ugu soo celiyaan aniguna mar kasta waan ku dul istaagaya nabad baanu samaysanay nabad baa sidana dee maasha allah nabada waa la sameyey laakiin puntland iyo somaliland bal farqiga u dhexeeya waa maxay puntland waa nabad boolis bay leedahay military bay leedahay madaxweyne ay doortaan bay leeyihin suu doona baa ku yimaado kaniba khaayinimu ku yimi ma muusabix baa daacad ku yimi cadaalad waa lagu shutay waan ogaayay habeen barhkuu waa kii guura bahaleyna ninkii lalaa saleebaan gaalay aan ogaayay oo laysdaamirinayay ninkii la odhan jiray cirro laysdaamirinayay cirraa maanta ooyi waa la boobee dee intii iska daayo soomaaliya calankana laydinku laayaa calankiina raaco iyaga ka taabaasano cabdiweligaasna waxaa doortay iisamada iyo baarlamaanka halkaasaa doortay waa madaxweyne isaguna maamul goboleed musabixina waa madaxweyne maamul goboleed bal waxaa fardhigan u dhexeeya puntland iyo somaliland ila puntland ma laha dowlad baanu nahay kordhinta iyaguba nabad bay samaysteen garow waa nabad bosaaso waa nabad galkacyo waa nabad qardho waa nabad magaalooyin kale badan laga soo tiriyo waa nabad galmudug waa nabad xaaf iyagaa doortay waa maamul madaxweyney leeyihiin waxay leeyihiin boolis bay leeyihiin military bay leeyihiin galmudug leh somalilandna waa saas jubbaland kadaalig kan isaguna baydhaba haystaa waa la mid kala yidhaahdo waxaan khiyaaligan laydiin sawiraya waa maxay aad ku qanacsantay wuxuu dhanna waxma soo kordhinayaan wax badan iyaga laftigooduna dowladda federaalka aun baa wax kastaa u soo maran wallaahi mashruuc kastoo dalka lagu hormarinaya dowladda federaalka ayuunba ugu soo maran sidaa puntland baa ugu soo maro galmudugna ugu soo maro jubbaland na ugu soo maro
dalkana meeshana talabaadna isaa quraan maxaa xitaa laysu waaray maxaa loo waayey qof aan isaa ahayn oo social media ka dhignay oo difaacay ina waatan aan idinla tuka balacad baa laga dhigay maxaa loo waayey markaan idhaahdo waatanoo gebigiiga wax odhan waa cayibu wada war cayibma wadee waxna caqli maa hadday maanugu dadka ma cahayo isaagana ma cahay laakiin runtii baa cayo noqotay weligiina aanu saasan ku wadaya waayo nin iyo gabadhba waxay guddoonsaday cabdisalaam wixiisu aragti maaho waacay idinkana tiinu aragti maaho waa qabyaalad waa qabyaalad weeyaano qabiilkiiba ay kala wada wataan muusena waa isaaq cirana waa isaaq faysal calowraamana waa isaaq saleebaan galna waa isaaq silayna waa isaaq taliyaha jananka booliisku waa isaaq ka militarigu waa isaaq ka marinisku waa isaaq ka taraafikadu waa isaaq baarlamaanka majuuratigu waa isaaq wasiirka arrimaha gudu waa isaaq ka dibaddu waa isaaq ka maaliyaddu waa isaaq ka warfaafintu waa isaaq ka maxkamaddu waa isaaq marka maanaa idinkuna dee tiinu waa isaaq oo anigana waa cay idinkana waa qabyaal dayanaa isku ciyaaray saaxiibeen haddaad aniga intaa igu haysata intaasuma lagu haysta una hadli maayosa dee dhiibaanka yaroo kaleyo ee ku wareegaya qabiilkaayo waxa anigu waxba isku wada qaar ayay kala qaadina maxaa ku habar jaga khaldan xamedka maanu habar jaga ahayn arrimaha guda ahayn miyaanu allaahu mustacaan miyaanu kan labada gole meanu habar jecla ahayn miyaanu saleebaan gaal habar jecla ahayn maxaa aniga waa wada khaldeyndii waana siyaasiyiinta fashilmay dhammaantood marka ama waxa la yidhaahdo allaahu mustacaan faysal calo waraaba fiican iyo cabdiraxmaan ciro wuxuuba meenay saad ahayn ma innagiibaa dadka waana anugu taasaan idinla daba taagan dhiibii walna walaahi inaanay berbere qabsanayn inaanay u imanayn baan kudhi oo sifirkii ku biicaboo ku seexda cayda iska wato cayo dadka caayo laakiin se dhiibii walna walaahi inaanay berbere qaadanayn inaan imaaraadna sadhig ka samaysanayn arrinkeegu arrinkiiduna qaramada midoobeyna uu gaaday sidoo kale meesha la yidhaahdo waa looga yidhi muqdisho imaaraadka safiirkooda arrin diblomaasiyana lagu dhamaynaya madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahana waa rag soomaaliya usoo jeeda waxaan tusi doonaa alla iyo ciise walaalayaal ra-iisul wasaarahayga inaan jeclahay alla ha daayo dhawaan yaroo dhallinyaro ahankiisa iyo dabkiisa halkaan la yimid wada sheergaraya bal maanta siduu hadlayay daawada oo guul iyo gobonnimo kale waaban ilaawi gaadhay walaal shabeellada hoose oo dalalaasihii iyo dadkii wada deganaa ee soomaaliyeed ama hawiye ha noqdaan ama dirka ha noqdaan oo iyaguna insaaf gartay iyo ra-iisul wasaarahoo bartanka hadlaya ama si raggaasaa loo hadlaa qab loo yeesha ama muusow yaa tolaayay ha noola imanina tolaaya baad ku wareegaysan sayaa isaaqo waanu nifahnay waanu waalaysan jar baa naga tuuraysaan wada guxuntimaanay waanu soo wada taariibnay dhibaataana wada haysata marka nic looma baahna daawada walaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaas u kalsoon ku idhahda ra-iisul wasaare la casiliya iyo madaxweynahaastan yaro suga allaa yo ciisig fifa khayre
si dalkeenna hore u maro, si nabad loo helo, inaan annagu marka hore dambiyadan isu furno heshiis. Masha Allah. Arrinkan isaga ayo waxa uga duwan yahay kuwa hore waa dib u heshiisiin hoos laga soo bilaabay. Waa dib u heshiisiin dadkooda ka soo go'day. Waa dib u heshiisiin idinku aad xoog u bixisaan. Waa dib u heshiisiin idinku aad xoolo u bixisaan. Weli ugu yimaadeen dad badan oo gobolkaas ka soo jeeda iyagoo yiri ra-iisul wasaare madaxweyne annaga waqti gelinay, annaga dhaqaale gelinay, waxaan rabnaa inaad gacan naga siisaa. Waa dib u heshiisiin runta la isu sheegay. Kuwa isdagaalamayna ay halkan ka xireen, kuwa lagu kor dagaalamayna ay halkan afi ka fidiyaan. Waa dib u heshiisiin u muuqata inay keenayso istiftiin cusub oo ay ummadda Soomaaliyeed u baahantahay. Gobolka la isku dagaalay waxa uu ahaa gobolkii inta badan quudi jiray ummadda Soomaaliyeed. Yes. Haddii gobolkaasi aanu nabad ahayn, xamar nabad noqon mayso. Haddii xamar aanay nabad ahaynna, Soomaaliya nabad noqon mayso. Haddaan xamar nabadi ka jirin, horumar ummadda Soomaaliyeed kuma talaabsan karo. Maadaama ay sidaas tahay marka, waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda kala duwan ee halkan isugu timid, gaar ahaan odayaashii soo bilaabay geedisocodka dib u heshiisiinta. Waxaan ka codsanayaa inaadan ka daalina. Waxaan idin ballan qaadayaa anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan idin garab taagan nahay inta laga helayo nabadda. Inaga kinwa ko kalaye onab malay ashaqay wa alaka lofa wa alaka inaga alaka kinwa goroba alanku dhuwa ayin warmi ka so kala loo baahan yahay mashaallah guriyo gobnimo Soomaaliya looma baahna in gabigu soo la soo taagan la saafiibay maayira oo xanoon iyo dadka xuquuqdood ku ahooraya waka anagu ragan doonayo waa raga mustaqbalka Soomaaliya ka fikiraya maasha Allah Allah noo daayo khayre haashkiisu noo farbaday haashka khayre waa haashka ummada Soomaaliyeed in idiga raali hada waa haashka ummada Soomaaliyeed wallahi gobnimadu kaasi ku jirtaa qoloba calankeedu waa cayn laakiin qabyaalada iyo qoronka iyo waxa kuma jirto maasha Allah waa guuliyo gobnimo ortowata wadarkay Soomaaliya shabeelada hoosana dhibaatooyinka ka dhici jiray ee bulshada walaalaha ama biyamaar ha noqdaan ama golaha kale ha wiiye habar gidiro otiga ha noqdaan waa Soomaaliya oo inaga meesha wadaag waynu ku heshiineynaa Allah ha noo daayo nimanka yarna wax kale laguma haysto jawaasiista faraha badan ee macaqaar baarlamaanka ku jira oo iyaguna ah u shaqeeya xidigta xagana soo jeedinaya u shaqeeya wax la yiraahdo sirdoon midan iyo balaayo baasbaa walaalayaal dadka niyadda ka dilay oo aan Soomaali sax ahayn iyo kuwan kale afarta hargumaysay iyaguna hargeysa ka taliya oo gebigooduba afarta hargumaysay
balilaaban ku dhaashin alani wuxuu han yara wankoodu gaabana xogay xogay euro dollar ay la soo siin sal guude berbere iibiye berbere iibiye wariye way ogolaaday inay berbere iibiyeen had gumis koosa maanta bilay qadiyad iyo gooni goosdi maxay keenanay keenan intii odayaashii garteen waaweyna ayay garan kari waayeen macaragii de garashadu waa markaan leeyahay war cilmi uma baarna professoradan suurooda haygana axmed samatar bin arag ala khalif bin arag shawari ku daraysagana waxan professorada sheegto oran odaygeera kale idhaahda binmillaahi ilaahada baarki allah musta'aan binmillaahi wax ta ku ciyaaraya ilaahado buuba waa professorada wada khasaaray ragii dalka dadka wuxuu sheeg lahaa qof bay soo galay isku soo dadkii lagu wada khasaaray waran haddii qofka ay soo garaacayo adigoo raaliya nambarkan baad iga soo garaacaysa waan kugu soo celinayaa adigaan lifekaga jirin waxa weyne berber saddex saddex warbalu sheega todoba wort english ama respond ku qorayaan waxa weeyaan eberber saddex saddex todoba shan saddex sagaal saddex shan eber hal afar bulshada soomaaliyeed walaalayaal aad iyo aad baan dhibantiin bidin jeclahay na waa mobile waa kan kaga jiro midna waa kan waan ka tagaa maalintii de hawlahayga gaarka ah baan qabsadaa qolyo Mareykan jooga kuwa Australia jooga kuwa New Zealand jooga way soo garaacdaan gurigaan kaga tagaa walaalayaal oo danahayga dee mar nolosha nidinayada waa kan imi kooda dadka Minnesota ka soo garaa hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh haye si fiican wala barnaamijka waa daawanay salaam maaneen war ilaa ay waagi gentleman baan kula socdo waa telefoonigan ay waxba aray wax yar inaan hal oo wax yar ku sheego qolyahan maaragtay facebook ka xirayay phone ku daba socdo ha aniga cilmiga computer science ka bartaa hal waxba aray inaan dhaho halkan lagu ma xiro facebook facebook halkan ma xiro war facebook uu bedday walaalmka page baan leeyahay bay future of somali facebook iyo waxa uu rigeeyay Yes, absolutely. Waxaan ku sheegayaa dadka police mariska Soomaalida waxaad ooga sheegtaa dad waxa jira wadan iska dhigo wadanina ahayn. Waarun. Waa waxaad ogaan Soomaali baan hadda Mandeero kala arinta yaarinti qalbi dhagax qalbi xalag waa deenka anaga iyo ilaa UN tagnay ilaa Washington DC tagnay safaaradda Farid Farid Allaah yiisa walaal arrika san doonaya horo ugu soco magacaagna ii sheeg kulim waxa iga soo garaacsa Mareykanka. Maxamed Sayid waa hadda Muhammad Dayib TBLF ka ninkii soo qoray adigu aad yar ka yahay qalbi dhagax qaar ba ku raad gadanaya horo ugu soco war shaar garay Ibrahim ya wadanin war barka waxa ku sheegay ma taqaan waxa jiro wax la dhaw wax hab kuyu ma raayis ta jiro waxyaaba qad ko duu raadin ka duu rabo arikan Mandeera ka sheekeyn ke dadkan ma yaqaanan hadda magaalada Dublin ku noogaa jira anaga banoon ku diyaar jirna hadda kuwi naashi aan banoon ku diyaar jirna miin la digi jiray ayaa hadda kula Mandeera u dagaalamay waxaanu ya banoon ka ciyaar Farid Ilaa amarkii badanaa dadku goorba isbedelay Kuu doobalay meenada dhigayaa kubada ka ciyaar tirweyd baa waxay kuleen maanta Mandeera waa la dhawma kubada ka ciyaar tirweyd meenoo nidin dhigay Wiilasha wiilasha Soomaalida ee militaryga Kenya ku jira intay noo imaadaan meenada naga saari dadkii Soomaalida magaalada nala dagaalay adeerada ahaa meenada ku dhigay kuwi hadda wadan iska qaadiya waa 100 doolar qaadanayo Soomaalidu 100 doolar ku xiran Absolutely absolutely Allah anaga soo qabtay kuwan kala dadka Soomaalida iska dhigaayo ee markii Facebook soo galaan ama marba meel isku qabanayaan inay dawladda ku guriya anaga hadda maalinkii ay dawladda ay oo anaga ftacay yani waan ka xaraaqay markii qalbiga xiqay waan ka xaraaqay laakiin waxaa jiro hub international wax loo raadin karo kaas oo anaga fta Mareykanka aqoonsan dawlad Soomaali haduu ay khalad ay sameeyso wax macaamiyeena laakiin dantii guud oo xalo ku durinaya waxyaabaha qaar ku war marka dadkan
yaqaanaa ninkaa kheer ilaaha siiyo doqbilow tuulooyin badan buu sheegaa, laakiin magaalooyinka jubooyinka ma sheega moogta. Sax kablofaarax walaalkiis. Ninkaas kablofaarax isaga dee meel bay xabadi karinaa ismaqa waa sax. Nabadii nolol baanu ku wada soconaa isaga intaa waan ka midaysanay alaadaaya. Waa nin adag weyaan nimankaan hadda ka hadla maaragta idaacadaha ka hadlaan facebooka ka hadla waxay raadiyaan position wax la dhao waxaa jira soomaalida waxa la dhao assimilation waxbaa la isku ekaysiin waa la isku kaasoo ekaysiin laakiin pointiga loo socda waxay tahay dowladaadii baa duulaha lagu yahay. Absolutely, absolutely. Waliba dhacdooyinka markaa taagan bay ka hadlayaan masay shacab badan yaha lagu daawaday iyo waxoo wareedhe waxa nin badan baa ka hadlaynay dee ama dalka caadi dowladdana mase dowladdaba tashuush bay ku furayaanba iyo ku kicin dad maalma hadhana war dadkii waa leedahay waali exactly waxa la waxay tahay hadda qolyahan hadda maaragtay maaragtay hadda nimankaan maaragtay waxaa jira kuwan hadda somaliland maaragtay oo maaragtay markasta si fiican wax ugu shaqeeya ilaahay kheeraa ku siiyo dee 27 sano oo lasoo wadaalay ma bedeli kara waarun sabo waxa waxaa jira mataqaanaa dee mataa aniga talis baanahay qabiil ahaan dee waa isku dhow lahayna maalin kastana way natiibaan markaas kuley hal jira soomaali dibtaan ka hadlayna war dayri kaa maalin kastan dibe ba taaliga dibtaan lahay sagaasta waad mahadsantahay walaal maxamed kulay telefoonna kana laga yaabaa inay soo galaan oo dadku niyo inta badan way soo garaacaan laakiin walaal timekan kala duwanaa different time baa jira waxa laga yaabaa inuu guriga ka maqan baalkana kaba tagayba in laga soo garaaco marka wixii dambe waxay saaraan hadaan baqtiyeena qofka waxa dhacday ajirad baa ka qabato lacag baa ka goosta marka inaanan qaban baa u fiican oo uu garto marka la qaban waayo iska dhig iska daayo hadii kale dad lacag baa ka goosta ba ari hal waxa waxa rabaa inaan ku sheego waxa jira ma taqaanaay dadka oo qaar marka facebook ku jirta program soo diyaaristay waxay u soo galaan inay ka khaldaan waxyaabo qaar ka soo qoreen kuwaas inta aad ignore gareysid programkaa soo diyaaristay ku soco haya haya shukran walaal alla yaa ishaa waalaikum assalaam aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal bulshada soomaaliya bartaaga daawanaysa kulley dee waxay noqonaysaa daba inaan soo dejiyo whatsappka waan iska yara tuuraa insha allahu tacaala waxa weeyaan waa nambarka waxa weyaan eber 337-5-3-9-5 eber 1-4 laakiin inta badan waan idin salaamayaa walaal meel aad ku sugan tihiin bulshada soomaaliyeed mar labaad waxaan idin ku soo celinayaa arrinkii barada xaawo kulli dadku dee life baan ku jiro muddo badan baan ku jiro qaar baa imi kala kulmay arrinkaa waa lasoo afjaray waana la isku afkartay kadib markii madaxweynaha qaranka mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyo madaxweynaha kenya Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen khadka isgaarsiinta oo arrinkaa xal waa laga gaaray marka maantana wuxuu shirku ka dhacay degmada Mandera dhinaca Soomaaliya waxa uu matalayay gudoomiyaha gobolka Gedo sidoo kale dhinaca dhinacan sidoo kale waxa kun lamaanaa isna la socday wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubaland waxaana la isla qaatay in gidaarka la joojiyo waa guriga gobolnimo imika waa balaha hambalyeya ku imaamni dhowto markaan kula hadlay sheedaan wuxuu siiyay kooxiis waniga laha daahir cala suwi adigu daahir cala suwa taadar anigu laakiin sheedaan wuxuu siiyay noqon waa waxay sameeyaan ma ka hadla waa naga soo wala dhimi okay dhamaartay baa arrinkii balad xawana marar marar badanna dhibaatadan dee dadka waa lagu wadawday hadaba maanta bal ka hadla DB World iyo dhibaatadan waa haysato iyo dowladnimada iyo horumarka waa taasoo maanta xitaa waxa kale oo walaal akhbaarta cusub maanta idin haya waxa kamida senator kamida senatorada baarlamaanka Mareykanka oo isaguna la kulmay mar dhexdaasa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo madaxtooyada kula kulmay madaxweyne dirisita oo dadkii doonay dalka inuu badbaadiyo iyo ra'iisul wasaaraha sidaa u shaqeynaya qaarna halka la soo fadhiisanayaan horta maxaatiin ciyaalkiin yara social media ku jiro anagu ciyaal baan idin naqaanaa iyo cayaan ama wariye noo soo sheego ama balaayo noo soo sheego negative baa ka shaqeysan dadka madaxaysu geliya waxba walaahi maydaan islaan masaa iska dhigtaan balaayo annagu ciyaalka annaga waa dowladda taageersan ummadda ilaahay dadka gees lagu yiri dirac kale ahaantii dalal guusha kama helo ummadda ilaahay soomaaliyeed baan la socona iyo dowladnimada iyo sharafta doonaysa yaa wadataan intaas soo nacamal istaanba hebel iyo hebel talaba bal soomaali in beenaaliyeel yihiin waxay u dhin jireen bar dhaxaasa 500 oo qof buu dowladda nabad iyo nolol ay ka shaqaalaysiisay social media oo difaaca maxaa loo arki waayey bal ma aragtaan maxaa u arki waydin wille maalin ba dhacbay naga soo galaan anigii ibraahin iyo waan aragtaan inta badan duqbilow hadda ilaaha daayo isaguna dowladnimada u difaacaa nabad iyo nolol arka bal waa kun iyagaa naga fara badan oo iyagaa jawaasiis kan soora lagu sheegayna ulahinaan magacaa ku diinin soma way anagu meel lama hadlay cabdimaali wasna maanta midnimada ku meeraa sunu cabdimaali waa macaan kan qaado
oo iscadee ama marba odo yaroo saacadu kaga fadhiistay lixdinkii anoo soo kaxaysan oo umada tashuush ka daa wadownimada faraa karaba xalow. Asalaamu calaykum salaam. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa kaa soo wacaya Mareykanka? Waa walaal, magacaagana ii sheeg. Ador haleya Saudi Sharmarke. Sharmarke soo dhow, maxaa ku darsanaysaa barnaamijka? Waxaan ku darsanaya stok salaamaya, aad baan u dhegaystaa xiliyada qaar markaan waqti hayo barnaamijkii barnaamijyadaada. Sifan aad baan maaragtay aan kugu taageeraya inaad midnimada Soomaaliyeed ka hadasho ka shaqayso. Waa laba arrimood, arrintan barahawo iyo arrinta kale ee dibol iyo maaragtay waqooyiga Soomaaliya la iibiyaytagadi berbero kale. Si fiican. Marka horta qadiyadaas Soomaalida oo dhan meel ay joogaanba way dareemayaan in dhulka Soomaaliya maanta la boobay boob ka socdo. Dad yaro indheen magarata ah oo dana iyagu leh sax baa dadka wax ka dhaadhicinaya. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalinimada ha shaqayso, maaragtay dowladda maaragtay hala taageero cusub, hindi hoola halala garab istaagdo insha allah tacaala, waana xaqaa guuleysanaya. Insha allah xaqaa guuleysanaya, ba xaqii baadalku meel mooda garaan. Haddaas taada xitaa dadka ilaah allah raxmaan kaaba qof kastaba qalbigiisa niyadiisa og, xaqaa walaahi guuleysanaya. Adiga hadalkiiba waa dhamaysa. Waa mahadsanta alaayas kulli walaal. Waxaan ka hadlay isagana oo maanta isaguna soo biiray ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, waxa lagu wadaa inuu noqdo ninkan oromada ee muslimka bandi haddana khaldanayn xisbigii BRDF isku raaceen inuu guddoomiye u noqdo, bal wuxuu soo wadana dee aanu ka hor dhici maayo. Khaatumana waxaa loo dhisayaa maamul insha allahu tacaala iyo gobolka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadalku waa yaraadaba waayo Soomaali walaal, haddii dee qof kastaaba dhulkiisa dhaada dowlad baan ka dhiganaya, dee dadkaasuna dhulkoodii dowladda ka dhiganaya. Anuu xuquuqda qofnaba ku du xuquuqda isaagana waa ciidana ma baabeyn karto, laakiin afartan hadgumaysii ee nolol hor cararay ee sideed gabadh duday oo kale qabiilkiiba qaatayba dee adeer loo joojin maayo waxba u joojin mayno. Markaa tashuush walaal uma baahni, waxa xilliga ay soo geliyeen laifka waxa weeyaan markaad aragtidun qof social media ku jiro Soomaalida intuu wax yaroo kale isaga soo dhigo walaal mee buu dhar uu joogaaye waa Axmed Xasan xoogaa waa ka yara xanuusteemka waa caafimaad qabaa caawa xitaa mar malaawanmaane mar fiidkiisa hore galay beytkiisa aad ka arki doontaa. Iminka wuu ladan yahay, alla ha daayo, waa saaxiibkii isku hadaf baan miyay isku aragti. Halo halo ha asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, magacaagi meesha gala saadaysa? Xuseen Nuur Hilaaba. Soo dhowo walaal, barnaamijka waa la socotaa, maya maxaa ku darsanaysa? Shukran waa yaalla ya isa gwaran ana ya. Maana kutaraama saa adje, niwa niwa. Hai, salaamu alayhi. Walaal yaal, in yar nambar ku xawiyan, hukamiya xamsa uu qorbaha daadun taadu wala rahman, ebir ebir, saddex saddex, todoba, shan, saddex, sagal, saddex, shan, ebir, hal afr. Lakin walaal, idima soo qaban kara runta fiican, qaabku ugu yaali, qaabku idinkii ku yaala kara nooca. Hadanka saa soo qabo, qofka ay guray soo qabo waan isku dayay, adigaan qaban ba karayninba maba qaban ba karaysid. Marka telefoonka dee inaan whatsappka soo dejin oo sadanka caadiga dadka qaar iga soo garaacayaan kulli waqti xoogaa baan yara haystaa insha allahu tacaala. Waa ebir ebir, saddex saddex, todoba, shan, saddex, sagaal, saddex, shan, ebir, hal, afar. Halkaas aramalaa inaan kusoo qoraa qurux badnaan lahayd. Taas waa taa waa qodob tanna walaale arrinkaas runa naga soo afjarnay oo waa khayr iyo barwaaqo, waa guriyo gubanimo. Waxaan kaloo rabaa inaan mar labaad ku celiyo dadkan iyagana midnimada walaal biisna maayo waaba kan halkan u yaala. Waxa dadkan midnimada iyo isu tag iyo gooni goostka war midnimadiiba wax lagu ahaa midnimadii markii midnimadana
adiga u baahan qof kasto way u baahan waa indhahan oo kale anigu midnimadii waxaan ku qiyaasay oo markaan dee maskaxdeeda inay indhahaba tahayba oo qofku markuu indhabeelo dee aanu socon karin dabcan halo qofkaas uu soo mi iskool garay halo salaamu calaykum cabdi salaam wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhowala magacaagii meesha gala saadis si fiican cabdiweli oo soomaaliya gala sahadaya barnaamij kola soomaaliya ka meel maola inaan kuu sheego maantay tahay waxaa la garay shirkada qadarba waxay la gashay dalka suudaan heshiis ay ku wareejinay ee dekad ugu dhisaysay magarad haye 500 milyan oo dollar bay gelinaysaa dekadaas suudaan waxay qaadatay 100% qadarna waxay qaadatay 49% absolute de waa taasa la doonay dalkan ma xukumaysin haye 3 bilyan iyo 500 milyan oo cash talacadka aad darkan heli doonto iskoontigeediinaana cash ahaan bay u qaadatay 100% oo qaadatay suudaan 49% ay heshay qadar baa laga canshuuray 3 bilyan iyo 500 milyan oo cashna way bixisay maanta qadar ma garad waa si fiican maasha allah dadka hantidooda iskale oo waxooda aan ka cararayn waa heshiisyada caalamiga oo adduunka la galo dowladdii dekadeeda lagula heshiinayo waa ina ayadu percentageka ugu badan qaadataa markaas inta kale percentagekeedii haddana canshuur ka qaadaysa tabare weliba waxaasoo ugu darso dal kale baa lagu leeyahay dal kale eeg iyo dadka ilmada iyo xaaska isu soo yeelayo dowladda u marmarsiyoonayo madaxweynuhu muhallo muufaxeeyo madaxweyne b b c iyo madaxweyne c o a ma madaxweyneana madaxweyne qaran weeye haykal dowladeed buu ku shaqeeyaa nidaam sharcigahuu maraa kama shaqeeyo dayladhaan iyo waawaray iyo ilmada iyo xaaska kama shaqeeyo ma garad si fiican waxay kuleeyihiin taageere aanu ahayno taageerada waa kala noqonay taageeradu maala yacni weye donald trump dad baa taageeraya hillary clinton dad baa taageeraya absolute taageere markaa sheeganaysid waa inaad dowladdaada waxtar ku leedahay 10 dollar bishii qof bixiya ma jiraa bii tirakoob lagu sameeyo farid 100 qof ma dhama dadka bixiya farid sid walba wuxuu ku leeyahay taageer aan ahay maxaa taageeradaada xigmada ku fadhida dee waa shurun waa taa gobonimadu sharafta waan taageeraya taageera dee taageera waa taageera laakiin dalkaaga maxaad ku kordhisay haddaad taageera ahayd ka aamulo dee hadda xitaa fahmi karin laakiin dadkan tashuusha ku furin waa sidaas weeye walaale macaane marka nolo geesi geesi dhalay baa tahay wadan iyo taarikh baana sheegi doonta waxaa tahay walaale macaane aad iyo aad baan kusoo allah yaciisaga allah yaciisa shukran walaal halo halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhow walaal magacaagii meesha igala soo hadaysid walaal gentleman waxaan kaa soo wacayaa maraykanka farduusa la yidhaahaa soo dhow barnaamijka waa la socotaa walaal farduus waa la socdaa walaal barnaamijku maanta nabad iyo nolosha kama hadle haa nabad iyo nolol iyo walaal gidaarkii baladxaawo la joojiyey iyo dalka hore u soconaya iyo dadkan dadka inagama daaba dalkeena waa leena hala taageeray dowladdeena iyo madaxweynaha dadaalaya in barbar la barbar istaa aad iyo aad baa horta adinka waynii taageersanahay ilaahay waxaan ka baryay inuu ina xifdiyo cabdisalaanow alla waan soo baxday kulligiin ilaahay ina xifdiyo cadowga allah iniga qabto waxa waa dowladdeena waa taageersanahay dowlad la-aan dee ninkii qaxootiya oo cabdisalaanow ma garatay waa run anaga wadamadan aan deganay sharciye iyo wax kasta haddaan leynay nabad haddaan leynay dad baa dhistay dalkeeni waa inaan dhisanaa inaan wada kacno waayo ma garat waa run waa inaad dowladdeena taageerna beled xaawo dowladdeeni wadkaas way ka hadashay waa run wax kastana way hagaagayaan ilaahay dowladda hanoo hagaajiyo aamin ya rab baarlamaanka heshiis allaha dhex dhigo mar kasta waa ka murugdaa wallaahi waarun waarun qof kasto soomaali xalaal oo dhaba walaal uu ka adigoo inoo soo koobaya kule telefoonadii waa inagu soo furmay imko xilligii telefoonka furaya la gaadhay waran ayo walaalow dee dowladda nabad iyo nolol ilaahay ha garab galo ilaahay ha garab galo labo waxaan u sheegayaa dhalinyarta iyo dhalinyarta soomaaliyeed inay weliba especially ragga waxaan waddankeeda dumanaya waa nimankama garatay si fiican bliis ragga soomaaliyeed burburka naga daaya meel kasta waxa qaxootiga naga dhigaa adinka weeye haddii la dhaha soo bax nabadda kaaliya taageerna nin un baa laga joogi karin waxa haysta waddanka waa nin waxays haysta waa ayagii farmaajiya khayra waa laba nin oo adinkoo kalaa wadaninimada iyo ragnimada ay muujiya wada muujiya kulligiin haddaa ragtiin hooyaa dhashay sidiinoo kale waxay u ordayaan waa caruurihiinna iyo naagihiina carada ku dayacan
وارن وارن قرن كذا كذا قرن كذا وشين وارن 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 afkaaga aan lagu qabay intaan oran lahaa adiga ay dhowr farmaajo xeer waa laban inoo inaga kala wariyo dhalinyara dalku de laba qofna mid buu daadin karaa waa niman professor ah caalamka meeshii rawaan do mari kara oo sharciye ah nabi haysta adinkii baa caytamaya khayr laawa hadda waxa uu arkay oo kuma jiga khayr laawa armaajo waa laban inoo rag ah oo day cadadkiini arruti meeshii ka diidiyeen adigu ra diidiyo please dhowr niman noo doona waa Soomaaliya waa na rafaadiseere الله يعيسك الله يعيسك الله أكرم يا الله أكشف فورك السلام عليكم السلام عليكم الله يعيسك السلام عليكم هذا دي معايا كدي قولة التليفون وارد قرأت كشدان عاد بان خلص سلام يا أولا التليفون تم كنت تشيرا سو قري وادر كي ساحكا تدك نيو تدك يعاوي وارد قوالكا كشيرو التليفون كو قرأ تدك أكلكو من تيضك قرأ حاجة سرايق مو قرأ التليفون كو وحن اسكد دي دهتان مركو بوهر يسبد التليفون كي كاسو قرأ عيان مركا إمي كان بالمر لباد ودين كل علني هاتنا wa ever ever demalos english wan kugu sheegay malaayad uu ingiriis ka joogtay marka saasad ku fahmi karaan 0033753935014 graad ka shitaana saaxib saasad ku fahmi karaan wa 0033753935014 qoryaha soomaaliga raaxay ever ever sadax sadax todoba shan saddex sagaal saddex shan eber hal afar waa kan marka dhammaantiin waa biisi baa qoray waran biisi maxaa ka dhigay kumaba hadlaya to halkan iga daawanayso de mala marka uu biisiga hebaa ugu soo beegmaysa karan maayo de mala adiga dhinaca hawadaadu biisiga yahay qoryo kale ay buuray Ibraahim soo qabo هلو هلو ها السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هلو ها والو عبد السلام qofka asaga bay iskiisa ka jareeyba bale qofka ay leeyso qabo hadoo balaad uu qabo soo qabo ugu tiris Hello. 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 Ha sodo walan wa salaam gentlemen Ibrahim iski nabadiya norol. Wallah saatawan fili Ibrahim. Ya Abdulla gentlemen aad ku salaamay in badan baan faaqayo hadlaya oo ma taqaan aad tashab siin laakiin aan ku soo daaray. Saa. Waa soo daaray laakiin waxa doonaya horta barasho wanaagsan aniga magacaygu waxa la dhahaa Yusuf Ibrahim Abdi. Horta ina aad shicaar waxa aad ka shaqeynayaa tahay laakiin waxa ka shaqeysaa marba min nimada wadannimada Soomaaliya Soomaaliya iyo maanta oo ka shaqeysaa magaalada si fiican laakiin adigu la faataa in Soomaaliya dadka Soomaa ma aanu Soomaali baan waran waa Soomaali walow yahay laakiin kasoo ku adigu Soomaali la raacay Soomaa marka taanta baxay ka hadlaysaa tagaysaa marba ma ma yihiba anu Soomaali baan walaal Soomaalilander ma garanay Soomaalilander macnaheedu waa maxay waa dhulkii Soomaalida Soomaa Soomaalina waa Soomaalilandna waa dhulkii burcaan markaa aad aanu waxa u taareey burcaan tii gudaanu reey burcaan walaal gobolka Jowdheer waa laakiin aqsan tukan baan waruta laakiin adigu xogaa nin ma tarqaa xogaa yar ma aragtay xamaasad iyo kala Soomaal ka soo jeedan ku aragnaa kala ma taamayso walaal waxaad jeclaan lahaa inaad hadalka nuxurkiisa u daadadtido su'aal baad weydiisay khasbin anigu Soomaali baan walaal mana qabo fikirka haddii aad ugu aadnaad ka soo horjeedo anigu Soomaalnimada kama soo horjeedo oo dowladdeedu waa Soomaaliya calankaygu waa inaan u istaa
faransiiska soomaali baan ku joogaa, anigoo soomaaliya baan dhashay, dowlad qudhoo soomaaliya leedahay waxa la yidhahdaa waa soomaaliya, wax puntland iyo somaliland iyo waxaa maamulaan waa qaanaa, haddaad dee wax iga sii weydiinaysa. Weliba maamulkan hargeysay isagu, maamulkan hargeysay isagu waxaa uu leeyahayba anu fikirkaa ma qabo, cod lagama qaadin, cid dad naafti lagama qaadin, waa afar nin baa fikraddan soo jeediyay. oo sidemaan ugu bataa ama waxaan dhahdaa fifa somaliland baan dhahdaa waan salaamaya walaal duriyadda gobonimadeed waa waxay ku jirtaa inay dalkaba hogaamisaba dalka soomaaliyaba anu saasaan ka jeclaan lahaaba inay dalkao dhanba hogaamiyaanba maxaa u diidayaa adigaan su-aalku weydiinaya duriyaddu inay dalka soomaaliyaba madaxweyne ka noqdaan ama ra-iisul wasaare iyo dhulka saraba ay qabsadaanba laakiin calanka kumay kala tigin calanka laakiin kumay kala tigin oo calanka soomaaliya jubbaland iyo galmudug iyo puntland waxba u istaan maya dee calanku wuxuu macno samaynayaa marka dadku isku yimaadaan ay meel kuwa socdaan ee isku fikrad leeyahay ee isku aragti leeyahay wax laysu ogol yahay dayaabay isu diidama waayo walaal adigoon ka bixinha carin su-aal baan ku weydiinaya anigu taa waaba saxba oo ma jecli federalismka xitaa waa laga bixi doonaayo dee duruuf baa keentay laakiinse dadka kale tegayaad sheegaysaa ma hargeysa iyo burco waad og tahay reer soolyar reer sanaag baa inala degan reer awdal baa inala degan dulmigii laga dagaalamayay baynu maanta inagu samaynaynaa yaa kala tegey inagu ba halkaa u baxnay oo intan halkaa u carnay baynu yihi anagu dowlad gaara baanu dowladnimada somaliland ma dowladnimada somaliland adigu saad u aragtaa ee madaxweynaha baarlamaanka majoritigiisii golaha wasiirada majoritigoodii waxaasoo dhanba isaa qura u haystaba madax saddexdii xisbi ee faysal cali waraabe iyo muuse bixi ma taasu sawir sidee bay bixinaysaa safiiradii ay dibadda u direen wada isaaqa meel la odhan karin waa hal reer un iyagu cadaadaradii lixdankii ka tirsanayeen soomaaliya ayay iyagii maanta samaynayaan oo waayahe hadday dhinaca kalena yidhaahdaan anagu maba qabanaba gooni goosodo midni baanu doonaynaa bal ka war yidhahdaan anagu midni baabaan doonaynaa dhinaca kalena qaar isaaqo anugu aan ka mid ahay baa xitaa ilaa dowladda soomaaliya ku jiro ra-iisul wasaare xigeenku waa soomaali haddaad saa u hadashina oo baarlamaanka qaybteena leenahay golaha wasiirada wayn ku jiraa haddaad isaaqadaadnin isaaqa tahay waa taasoo ra-iisul wasaare xigeenkii wasiireen ku leenahay baarlamaanka wayn ku jiraa dee qaar isaaqa waa la helaya oo dee soomaaliya aaminsan oo anigaa kamid oo dadkaasaa kamida ku jira dowladda okay waaye kuwan haddaba kuwanna meel la odhan karin way shaqaysanayaan kuwa reer sool iyo sanaaga iyaguna hargeysa joogana waxay qabaan dadka fikirka nooca way shaqaysanayaan marka ma laba shaqada shaqadana weyn wuxuu yihi ninkii halabuurka ah war madinaahadeedaa durwinkii ka weyneyd ma kuwana haddaa aan shaqaysanayn kuwaas haddii dhe shaqaysanayaan taa lamama diidanaba laakiin waxaa lagaa diidan yahayba inaad tahdo waan go-aya iyadoo meeshii dadkii kula joogay aanay ogolayn oo waqooyi aanu hal reer ingiriiska meel ugu sii qorin oo aanu odhanin idinkaale way maraysaa waxba
caalamka uma ba ogolaba walaalo waa tan caalamka safiir kasta iyo wax kastaaba waxay leeyihin waxay aaminsan ilaa imaaraadku midnimada soomaaliya in soomaaliya aanay hami iyo rajo midnimo aanay hadda ka dhowayn soomaaliland ay horusi soconayso aniguna waayahay waa fikirkaaga aniguna waxaan qabaa inaanay soomaaliland 200 sano haddii sii jirto xitaa inaanay horumar samayn oo burbur iyo qabyaalad un hoos loogu waxaa la odhan jiray dhidar xabaal qoda qudhun buu uga dhacay in qudhun un uga dhacayo maantaba jeegaan iyo waxaan la yidhaahdo ayaan qabaa oo sharafti soomaaliyeedna soo noqonaysa oo ummadda soomaaliya odhan intay soo wada raacday iguna markadamba khasab ay khasab ma noqonaysa badde dadku ka yaaci doonaan markay waa muqdisho nabad inoo noqotay iyo soomaaliya koonfur inoo degtay daaso waaba intaab xagana qabyaalad un baaba dee la sii kala fadhiya haddii koonfurta soomaaliya ama dowladda ku gal federaalka ah ee mataqaanaa soomaaliya haday diyaar u tahay inay mataqaanaa ay gasho unity iyo nidaamkii iyo farsamadii waxa la isku hayo ay kasoo baxaan dee somaliland odhanay maxaa qabiilkan u go'aya dhow walaal ilan somaliland waan isfahmaynaa ehel qabiil baa meeshan haysteen halkii qabiil baaba iminka soo degan oo inagii baa sii haysanaba oo garxajiskii baaba la boobayaa qarabkii baa cidla dirida loo diray waad arkaysaa anugu waxaan idhahdaa meherad heerleeyay meherad saacad mose weliba kusoo ururtay baa imin gebigeediga from a to zka agaasimo waaxiidka agaasimaha waxaba maana arin qabiilba waayo walaal inagu tiisaaqaan kula hadlaya sharay tani habar jeclaaba madaxweynaha siilaan yu ahaa saacad mase odhan wada mucaarad bay ahan kuwa maantana waa kuwii ka hadlayay beri baan kuusoo dhigaya iyagoo diidanaa saldhiga berbera maantana waa yes man marka inaan qadiirjino halkaa ka garo qabiil qabiil shalaytana habar jecado qabiilnimay waxaan ku socotay maantana waa qabiil marka ma qabiil baa dunidu aqoonsanaysa catalonia halkanaan ku haya maa la aqoonsado dal muslimna un kaba kuma jirto ma noogu soo biraba qabiiladii kale mayaan dadkaasi ayaa goomareed gareeya wadanka oo mataqaanaa dadka lagu soo jiida oo indhaha caalamka tusa marka inaga dhibaatadayna hayse waxaweya haduu saacad mise maanta doonaya inuu inaga in hogaamiyo ama ay abar jecel doonaysa inaan hogaamiso oo wax hagaajinayaan waa inaan ku raacnaa hadday uu xumaynayaan ka waran laakiin waa taageersanay hadday uu xumaynayaan ka warano muuse bixiimka ablii wuxuu xidhaya adiga su-aal baan ku weydiinayaa hal su-aal ogu dhag u ka hadhay taas kaba baxba sidii khayr labay noqon doontaa saad u aragtaa heshiiskan dekedda berbera ee qaybta laga siiyey ethoobiya waanad maqlaysay haddeertan yar ka hor ninkii isoo garaacaya soomaaliya haduudana mala hargeysa gala soo hadlayay sidoo kale ee dalka la ahdo suudaan waxay heshiis dhinaca dekeddaa la galeen dalka la ahdo qatar suudaan waxay qaatay 100% sidoo kale 94% way waxaa qaatay qatar billion if lacagana way siisay shirkadna yare maanta dp wolo inaga heshiiskana la gashay 3 bilood ka hor waxay heshiis la gashay dalka la ahdo congo deked ku taala dal kale kumay soo darin iyagiiyo conga heshiis ku dhex mara ethoobia maxayna soo dhex geliyay saad u aragtaa ethoobia waa dal aan dirsnahay waa dal aan jaarnahay waa dal ay wax badan naga dhexeeyaan 19% ethoobia ay qaatay inta ganacsi iyo inta mataqaanaa alaab aa u diraysa inta miisaaniyadkaas u galaysa oo miyaanad samayn karin waayahay inaad disconsis okay su-aal ethoobia dekedda miyay nala leeda ethoobia waaye deris kastaan ahaana ma diidinin deriska waa wax wanaagsan in discon laysu sameeyaana wanaagsan dekedda miyay nala leeda dekedda horta miyaa leh ma innaga ma soomaali baa leh adoonta isaaqba ka dhigo mise ethoobia leh dekedda berbera haddaba waayahay miyaan la samayn karin ba in discon loo sameeyo sida caalamku isla dhaqmaan maxaa ino inay nala lahaata maxaa inoo keenayaba iminka shaarkaaga ma kula yeelan karaa yaa galay dalka galay bal waxaad ii sheegtaa dalka dal kale adiga imiku dhegaysanaya dalka dal kale uu hantidiisa la leeyay sheeg heshiis dhexgeysooda galay waa kuma waan idin salaamaya walaal mahalla ciise soo dhowo warniya barnaamijka laa sagaa ku jira h
ها لايف ما هو على الكوتشر تاع انا ما كنتش راه انا ولا مغلي لايف تاع تاع كوتشر ورتو امه الصوماليه دو كدغي شنو سو اسبان السلام هيا وحار السلام هيا سلام تسلام تعديك وقت السلام هيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام عليكم وحنا هاي نين صومالي لكن او هتنا دكه سو جو دكه ساوكا خاصه وحا كسو جو انيغا قبلد تبوينكا anigu waxaa ku takhasusay dhanka dhaqaalaha economicska heshiiska sakada barbaro ee hadda somaliland gashayna ma filahay inuu yahay mid u yeelinaya danta somaliland ama danta wadda soomaaliyeed oo dhan waxaa dhihi karaa sababta ay ethiopia u gashayna waxa weeye maadaama ay tahay waddan somaliland ay tahay waddan aan weli la aqoonsanin si micnaha dowlad kale oo wax lala galaa la raadinayay oo collateral waxay dhahaan ama insurance sidee haddow garanti gareeyo karta markii iyo dhismaha meeshaan lagu dhisaayo mataqaanaa garanti gareeyo inaysan hantida ka lumin nimankaan carbeed weeyo nimankaan somalilandna waa dareemayaa sababta ay heshiiskan u galeen ayagu dadkay waxay iska tuseen waxa weeye inay mashruucyo maalgelin caalamka ay u bilaabaan oo haddow mashruucyo kala imaadaan ama shaqaalaha sakada ama wadada la dhisaayo la sheegayay oo ilaa iyo xuduudka mashruuc noocaasi ayay ka wadaan laakiin mustaqbalka fog ma aha wax somalilan ama umad soomaaliyeed dan ugu jirto ma aha taasaan aaminsana waad mahadsanta walaalaya cisig waa run waad mahadsanta dad kale oo telefoonka iyaguna iga soo garaacayo idinkoo mahadsan dhammaantiin adiga wadanigaa kale xaafada isagana aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay guuliyo gobonimo soomaali o dhan aad guuleysato gugaas waxaa weeye adiga doodeedu waa need tahay marka ra soo qabanayna haddii laha yidhaahdo laakiin waxaan leeyahay anugu soomaali laha jirto soomaaliyana ha noolatan lahay ma garta haye walaal shukran alaya cisig haye waay shukran haye haye asalaamu calaykum aad iyo aad bay bulshada soomaaliyeed bartaa naga daawanaysaa u mahadsan yihiin dhammaantiinba allah raxmaanka soomaaliya isfahansiiyo oo hatusoo xaqa iyo gobonimada hatusoo waayo waxaan la socdaa shirkada ere d p wall waxay la gashay dalka ahda congo maalin dhowto heshiis dhinaca dekedaha dal kale muusoo dhex galen walow congo laftigeeda ay dhaceen oo ay waa maafiya iyogu haddaan dembiga iska dhaafo congo waxay siiyeen baan filayaa dhowr iyo soddon toddobaad kalena iyagaaba qaatay oo shirkada caadi o cadaaliya maaha laakiin se congo sambia la dirisa deked ma laha sidoo kale dalka lahaado dadkana waxba ma eegayaan dalka lahaada malawi ayaa border la leh oo border ay wadaagaan waxa kale oo aan deked lahayn zimbabwe haddaan dembiga iska yaraaday botswana ma laha maybe namibia inay leedaa baa filaya taa botswana jaray ga taagan warmahay laakiin waxaan ogay sambia ma laha deked ama badba ma laha waa wadanadaasa u dareenka sidoo kale ma laha dalka la yidhaahdo malawi ma laha dalka la yidhaahdo oo malawi musabigii ba u dhow sidoo kale ma laha dalka la yidhaahdo marka intaasuba ma laha qeyb kamay noqon waana suuqa aada congo alaabteedu geenayaan mooda qeyb kamay noqon tahay halow waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhow walaaleen magacaaga walaal iyo meesha ay kala soo hadaysa adoo iga raacnay waan qabteen oon hadlay amina cali guri ha walaal soo dhow from london aad baan isu salaamaya umada soomaaliyeed oo dhan waxaan doonayaa inaan ujawaabo wiilkii ilahaa somaliland gobonimo adigu adiguna dee somaliland wiilku ingiriisku bixi kasoo jeedasa waxaan rajaynaya inuu dhegaysanayo anaa kasoo jeeda esol iyo tanaag iyo buuhoodle marka arrintaasi anugu dadku runtii waxay ku mashquuliyaane madaxa sare ee maamulka somaliland kuma jiraan iyo waxa iyo dadka eega maba yihiin waayo waxaan ogay aasaaska wuxuu kama soo horaan aasaaska oo inaanay ku jirin hadday boqolaal sano oo dambe sii jiraana inaanay kamid noqon doonin wixii doonaa shaqo taga askar xataa ha jirto niman saraakiil oo askar haystaa way jiraano qabiilkooda keliya iska socono noogiyo hagugooda sidii beelnimada ku haysto oo mushahar baabar iska qaata oo dadka ka baahan yahay ma garatay ha iska qaataan saraakiil ha jirto waxa iska madaxa iska jiraan wasiiro waxaasoo dhan hadday jiraan maxaan ku raaci kara sababta aan ku raaci karo aan soomaaliga ku i kara maxay tahay
waxyaalaha ay kuwan dacwadaan qulyahan goona goos iska hayseeya waxaa ka mid a madaxda sare soomaaliyana la ka qadiyey sax dee anagu kaa kaama noqon karno beelahaan haddii loo hadlo wala beel baxiysay inaan runtii marka beel laga hadlay marka dee sida qulyahaa goona godka ula doodayaan beesha iyo ku ilaa soo qaatay laakiin qiimo wax ima fadhido oo kun jeer noqon mid beesheeda ahay dadkaas soomaaliyad golabay noqonaya wax gooniya heli maayey waa run laakiin markaan afkooda kula hadlo tan iyo malaagkii soomaaliya la aasaastay lixdankii xornimada qaadatay anaga jifiya noqoto beesha daroada ka mid aan nahay waa run beesha unba meel qof un beesha iyada ka mid ahaa madax uu ahaa waa run marka taa kuma raaci karno horta laba pointi la wareegaan sax labada pointi mid waa kaa waa runo dee waa xaqiiqo markii lee waxmana lama siin dee dhulbaanta iyo dadka qaar baa doonaya inay wax dambibasaan dhulbaanta iyo warsingeli waa daaro dee fikirkana lama qabaan oo iyagu waa ku halkaaba dee way joogeen xaggaaba waa runo si fiican halabaadna waxa weeyaan wadanaa sida ay taagan yihiin dilku haba jiro laakiin iyagu waa jihada dafay diraysay oo nin bijab hal wadanka soo weeraray waa laga difaacaya ha yeeshee dilka waa ka soo qaado wadana la dilay sax anaga miyaana la dilay marka anaga dowladda soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed koonfur degan yayna dishay maya idinku dee dad caandam idinkoo deegaanka waqooyiga ah haddana dadka dee wax tirsanaya waa beesha dhexe waa beesha anigu kasoo jeedo dee in la dhaahiyo iyo dabcan ta taas waaba laakiin waan ku aynaabaa dee wax u noo kale farriintada bartaa marso dee inankiina uuna dhegaysanaya qaar kalena way kuna dhegaysan doona adigoo kamba waxaas sheekaaweedbaan oqaana wax idinka soconaya
intaa kacaysama iyago intaha kala fur oo beenta odayaashan ku qaraabanaya inta yare ku eeganaya guryaha ka dhisanayaan keliya nabda oodu yahay ha ku dabaluna waa runta allah iyo ciise imaan ku salaamaya amin aminaa ali guraada inoo soo koobaya insha allahu tacaala aad iyo aad baan kugu salaamayaa oo inoo soo gebagabay insha allahu tacaala aniguna waxaan kusii daray soomaalidu horto dee qof kastaba allah raxmaanka waa la tacaarufu qabiilku cay maaha laakiin qarannimo ayaanu kaga baxaynaa aynu qaadanno nation mentality oo ah xanuunkan qabiilga aynagu dhacay qabiil iyo qabiil iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan dee hadiidine waa iyaguba waxay la soo taageen soo kuwan ma annaga nimankan dadka waxaan ku shubaa iyagaa waxaan iyo ideologigan soo jeediyey iyagaa odhanaya haddaanu saaq nahay waa kaa rubaanta dee way la degeen waqooyi ma aaminsana dee annaga waa lalay makhasaba somalilan way kusoo qaadanayaan okay samaroon kadaalig warsangeli kadaalig xuquuqdooda meel la lubinaya iyagu meena ciise kadaalig gabooye kadaalig isaga waa daba dee talabaad dadkanana laayeen lena dadkibaynan dad shacabaynanla inamay laynde niman siyaasiyiinoo sidhaybaan tii halaga a la yidhaahdo waa hadaba iyadoo loo sad burinayaba war bal haddaa dee idinku wax tirsanaysaan kaalay oo miidaankana iskeena laakiin nin duday dee nin aan hadloon habartin waxma siiso hadduu siyaasigii aynu dudayo uu leeyahay oo caruurtiina ku abuuraya xanuun iyo cuqdad iyo nacay iyo isaaq baa la dilay uu la soo taagan yahay iyo waxna laygu sameyey dadkan kalena dee waana la dilay bay taageen doodooda dhegaysta dee haddii midka samaroon yidhahdo 1991 kanaad madaxweynahaba ka dhigateen 1995 baa leh ee muuse biixi 1991 sorry sokii dagaalka nagu soo qaaday sokiina laayay saan marka sideebaan u yeelna oo aanu aq marka dee aayad ma noqonayso haddaad tahdo qofkuna xitaa diinta allah raxmaanka ma oqola gaal dil buuri gartiisana si awogii faaraxsaweyne qofku waa adigoo kale ninkasta ninku yidhi sinaan mayno adna buris reentiis ma sagaashan baa tiisu sidka waa wadagtaan marka isaaga u leedahay khasabaan samaroon ku haysanaya warsangelina waxba ka soo qaadi maayo dhulbaantana waxba ka soo qaadi maayo dee adigana waxba lagaa soo qaadi maayo laakiinse ogolow inay kula siman yihiin inay iyaguna doodooda qabi karaan inaanay ogolaan karin dee calanka inaad samaystay oo ay diidi karaan sidaa adigubaa dowladdii soomaaliya leedahay waan diidan oo midnimadii baan diidanay dee ma ogolaan karaan ciisena ma ogolaan karo maba danayaan bu iyagu aba rajabuutiba sidoo kale waana la xasuuqay soomaalidha baa isu la xasuuqay dowlad baan ahayd nidaamka yaa kuri way ku jirtay nidaamka soo kuwanaad maanta madaxda ka dhiganaysa soo nidaam iyo system ka caban maysa dee maxaabad qaar kale fugba ka eeg labada ninka maanta xisbiyada kale hogaaminaya faysal cali waraabe wuxuu la qaxay ninka la yidhaahdo allahu mustacaan siyaad barre ayuu baran u la qaxay waxaan leeyahay uu la qaxay meesha lahaahdo buurdhow uu la shaqaynaya ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan cerro wuxuu ahaa safiirkii 1995 buxtaha markii faysal cali waraaban isa soo raaceen ay u cidmaadeen ee rasia ee moska fadhiyeyba kumanaan isaaqabaa la markaa ma wixii kale un baynu haysanaa miya taasuna cadaalad noqon mayso waxbaana lagu sameeyey dowlad baa nagu samaysay nidaam baa ka mid bay ahaayeen laakiin waynu go-ay nadan dee waa khalad go-itaankana wuxuu inoo soo kordhiyey go-itaankan iyo goligost wuxuu soo kordhiyey qabyaalad dulmi hantidii guud oo la boobo intaaba waa la boobo balad xaawana waa taa maanta walaa lasoo xiray maanta arrinkeedii lasoo aftaray waxbaa ku meeraalaysanan berbero waadan xaare ku wareegsan yaa kaa yeelay mid baan ku xulaa heshiis dhexgeysooda bal ii soo sheega dalka dalkana la yeeshay dekadiisii dalalku way isu sameeyaan wax laa discount laakiin ma dhacdo markaa goligostku wuxuu dhalay intanoo dhibaato buu dhalay wuxuu dhalay tahriib wuxuu dhalay cusbitaaladii caafimaadkood ethiopian ku jeclen aniga translator waaan soo turjumi jiray aad aad waxbarashadaadii oo aan dunida laga aqoonsanayn oo certificatekaagii aan aqoonsaad u helay wuxuu kaloo dhalay hantidii guud ee dadka ka dhexaysay oo la yibiyo oo dad gaara yibiyeen wuxuu kaloo dhalay boob wuxuu dhalay wax la yidhaahdo maangaabnimo waa taasoo maanta diyaaradaha ku dul maraysa oo diyaaradaha waxba ka qaban karmaysad oodwey saylac bay kugu soo galayaan waxba kaba lahad inaad sacuudi isku qaadaa taa sacuudigu adhigana kuu furixta bal maanta maxay ugu doodayaan ugu difaacaya waxaasoo dhan ayay walaalay no social service arrimahaasoo dhan bu arrimahaas oo dhan ayaa laga dhexlaa waa adigana wada quxunti baata bal su-aal isweydiiyo berigii dowladnimadii maxaa may quxunti baad ahaan jirta wati dubay iyo dadku ushaqa tegi jireen oo meelaha wax ujin ma inanaad inan baa isaaqaba isaaqaba aan kula hadlaya luqadaa garanaysaan ayaa soo taarigi jirta oo badaha liibiya meelaha ku dhimi jirtay
oo meelaha ku baabi jirtay waa maya ma wada quxuntigana inuu qurbaanka wada qaylinayna inuu hayn jirin wada soomaali inaga wada weliba wada soomaalinayna marka nima yahow garaadka iyo caqlu ha shaqeeyo waxaana waa dareem riyi nimankan ku jiraan Catalonia oo afar gobol oo riyi jaba laga diiday gooningoos hogaamiyood soo cara oo isbiintir waa sharci darro iyo khayan watan Carlos Nicolela waa kii jibilchimki iminkana jarmal buu ku xidhin waaba laga diiday waana afartaa gobol Barcelona Girona Tarragona iyo Lleida oo ugu taajirsan meesha la yidhaahdo alaa mustacaan Spain muusana waxba maaha muusana wuxuu ahaa ninkii isagu dagaalada geysanayay qolyaha inaan iska buuqayo imisa dagaal oo cad buu geystay muusa oo dadka ku leeyahay halow midnimaduna waa danta ummadda Soomaaliyeed ka hadla marka ha noqonina maroodigii la odhan jiray takarta saaran ma arkay maroodiga kale takarta saaran ma arkay muusa wuxuu ahaa maadar maadar buu ahaa 1995 kii dagaal buu geysanayay oo dhibaato geysanayay sidoo kale boor ma dadku ku leeyahay dad bay ahaa maanta xaraam buu ku soo baxay iyo dabyaalad iyo qudhun buu ku soo baxay hanna ma laha dabna ma laha hankoodina afarta argumaysu wuxuu dhaafi waa inay ka dib barbaray biyaan halo haa هلا هذا الدولة بنام قف انت سوتشر بسوا يا قف قاسو ان هذا ما هلا يو تي سجو تعالى ما كان ولا يروح انه يسوق قبل قبين دون ان شاء الله تعالى وحا مقدشو كو دعايا انا وح سومالي ودن كو دعايا مقدشو يا سومالي ما كلام مرمو هرجيسنا حكومه سو كردين برعانا حكومه سو كردين مقدشو انا وانت يا ريح تاي هلان مقدشو ما لا سو اسخيا مقدشو حكاس اي او سو مرتا ورتا وحا كو سو قبل قبين يا ارنكي بلد حاو او لا سو افجري oo guuliyo gobolka ku dhamaaday madaxweynaha qaranka oo isaguna ka gudoomay safiirka Mauritania sidoo kale qolo kulmay madaxweynaha Soomaaliya filo Soomaaliya ee senator ka soo jeeda dalka iyo Mareykanka sidoo kale heshiis wada hadalkii dib u heshiisinta gobolada Shabeelka hoose oo maanta isaguna Muqdisho ka dhacay dawladda maasha Ethiopia la yiraahdo oo iyaduna aan islay Allaah raxmaanka adeey midkii hor dhaam oo ka dhigay xisbigii EBRDF oo u doortay gudoomiye nin oroma ka soo jeedo oromiya baleek ha quusanina mees oromadaba la isma odhan jirin Ethiopia hogaaminaya marka adeerayaal wax la yiraahdo qadiyad iyo gooni goos waxana waxba isma dhaamaan walaalayaal waxba ha ku daalina ku daalin sidaan aniga waxba koo jeeganta ka soo ordana waxaan idin sheegay ama jeegan ka soo ordo ama balaay kale ka soo ordo wuxuuba waa isku mid waa idinka ku dhino dadka waalina hadii kul wadan ay ku soo bixi lahaa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan FIFA Soomaaliland jamhuuriyadda barakeysan ma oranahay marka aniga waxba meelaha ka soo booboqana tahay soo doornana anigu idin kadima soo doontaa ka sanka la laakiin hadda isku soo jeedisan anu cidna uma joojiyo taa ku biyaab wala gar soo dogi si editor ma taran anu ree farax sanan ku soo jeedaa ee ku ciyaar baad ku tumaada farax sanan uu giba ninkii lahaa ninka ogaadanay hash ka soo luntay arno dadkaasan taasan xaq u arkaa xaqqa ninka sheegay ee dabanna ninkii inanta ka qabay ayaa hash haystay hashu nin ogaadeena wa qisada waxay ku baxday ayay ka soo luntay tan ninkii ogaadeen ba ninkana ku qabsaday ba ninkii faarax sawinay inanta ka qabay faarax sawinay isu leeyimaadeen ba tabana labada nin buu adag waraysto tabana wuxuu wariyaa kartu sodog iyo sidii toona ma taqaana hasha ninkana la wadee deegaan isaga markaa ugu imanayna habar jacayl aad u taban warar daara okay ninkii ogaadeen wuxuu ku dhif faarax sawinay waa faarax sawinuu ma hal baan ku dhahay mise hal baan qulisaa warneyo hashaada kaysaa ku dhahay aniga hadda doonto afshan aad igaa leh hashiisii buu kaystay magaciisii buu fugeeyay dibadda meel kasta oo waa deegaanka ogaadinka oo ay sharxda lagu ciyaarayba ama shir la isugu yimaada ama garab xudun jir inay sawinin u geeyo markii dambana waa kii ninka halabuurka heyst ka sameeyay ee uu ku luqeynay Maxamed Nuur oo lahaa garta inay sawinaa loo geysan jiray gaasray inaga yeena kala guray tan waa ugu gibaa farax sawinay Allaah taay Allah karaan marka gartu sodog iyo sidii midna ma taqaan habar wanis ma taqaan oo dhiga dhinacay kala dhig maayo iyo garxad soo aqti ma taqaan tolka iyo habar jaraan ma taqaan wixii naba hal qabiil bay oo isku erriyeen iyo qadiyada roon isku haysta marka aniga jeeganahay ay jeegantana anigu waxaan kala jeeganaynaysan oo dhan isku mid doon marka waa one and the same thing fikradan doesn't make any sense wax macnaa oo sameeyay sama jirto waa qabiil uun idinkuna qabiil ba ka soo ordeen kuwan kanana qabiil bay ka soo ordeen way kuwan kalena waa qabiil marka waa cadaalad darradu waa halkay ka bilaabata marka horeba maxaa lagu heshiiyey dulmi baa lagu heshiiyey dulmi gona wuxuu dhacay qabiiladuna waxa la yiraahdo waa basalo way sidil masal ha
xasan oo siyaabar jecel ugu dhaadu haysanaysa idinka hadda kuwan kala qadiyad kala la iman laha marka aynu garanno calankan ininkani kan aynu ka carreyno iyo nuga carreyno kan inaga la doon soomaali baale gabiilna ma laha sharaftinuna kan ay ku jirtaa iyo isqudoobni iyo wadajir laakiin marka uu baxa bal soo shiro kun shir sameeya inaad qadiyad keentaan iyo horumar kuwanna waxba kuma haystaan waa kuwan dhalinyaradii soo taariibayaan burca ilaaha sinaa kasoo jeeda waa bilcamal iyo beledhig iyo deegaanada iyo meesha lahaa beli weyn iyo saraar iyo guban iyo qayb ka mid a sanaag iyo qayb yaroo bariga berberaa marka waxba ma sheegaya kuwanna waa kadaalika afar tuug baa meeshan ku wada shaqaysta oo iyo afar nin oo taajirina oo la yidhaahdo daabshiil iyo oo isaguna la boobo wax iyo kan kale la yidhaahdo ina xarbi baan maydanta habar jeelo iyo ninkan dee bidaar ninkan magaciisa ilaahya dee mayrayba ee imanta ka guursada la yidhahdo baasha morganisna maafiyada ee dubayna marba jooga kuwan saca musana de waa afar tuuga laakiin iyagu inka dee tuugtoodii waaweyneed baa wada qabyaadmi dhan ba noqotay ilaa dhego wixii oo dhan ba ayaaba isku wada raacay fifa muuse bixin ahay warsu ninka shata mucaaradka ah ee dekedda berberan lahaa markii saldhiga berbere la keenayay markaa ma la jiifiyaana banaan la joojiyaana banaan ba idinka laftidiinu dee waa khaldantihin kuwan kaana way khaldayine aniga cira iyo wada wataa iyaguna waa khaldayn war wixiinuba qabiil beyne aynu qaranimada usoo noqon taasaynu aafaada qaranimaduna waa soomaali oo dhan oo isku duuban taasaynu dalalkan indaris kalanahay ethoobiya ba eega waa oromo tigray amxaaro koonfurta shucuubta koonfurta kuwa kale gambeelaha la yidhaahdo hal dowlad bay leeyay waa kuwa maanta kala tig waaye ka oromada halka ka dhigtay inaan ethoobiya burin kenya kadaali waxa weeyaan kukuyo kuwii kale qaaqaawanaaye maxaa la odhan jiray dhinacan iyo soo degi jiray iyo sheega waa waxaasoo dhan oo isu tegiyay maxaa markaa adigoo qabiila dhinac ku saaray qaar ba kuna jabuuti ba hal qabiilaba iyagaba canfar baa la degtay maaha hal qabiila aad iyo aad baan idin salaamaya meelaa ku sugantihiinba wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu